Ahmed si ba ka baxay dhimaha madaxweyne soo dhaho wa in technical difficulties marka live tv la yahay anagna sad afarteena waxaan joognaa meel kala duwan marka wal aniga isku day inaan soo saari karo Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan daawadayaal aad iyo aad ba u mahadsanidiin sida la socotaan waxaan muddo ka shaqaynayna inaan barnaamijka soo gelino madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida Mr. Mustafa. Mustafa, aad iyo aad baan kuu salaamnay, excellency, soo dhowo. Waad ka qaaday mahadsantiin. Ahmed Yasiin, waad mahadsantiin, waad ku mahadsantahay guuleed inay kafargaraysay cilad yaro farsamaa dhinacay kasoo baxday aawadiis. Waan bilaabanaynaa brogramka, badintaana brogramka bilaabin. Asalaamu calaykum dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Waxaan ku bilaabanaynaa mataqaanaa bayoga madaxweynaha uu noo soo diyaariyey injineer Saciid. Mustafa Maxamed Cumar, hormuudka iyo hogaamiyaha dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa uu ku dhashay degmada Awaare ee gobolka Jarar ee dowladda deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya sanadii 1972. Waxa uu dugsi hoose ku qaatay isla degmada Awaare, waxaanu dugsi dhexe ku qaatay magaalada Dhagaxbuur, halka uu dugsigiisii sarena ku qaatay magaalada caanka ah ee Har. Sidoo kale waxa uu ku biiray jaamacadda Addis Ababa University ee magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu ka diyaariyey cilmiga iyo culumta dhaqaalaha. Mustafa Maxamed Cumar waxa uu sii watay safarkiisii dhinaca waxbarashada oo waxa uu aaday magaalada London ee waddanka UK, kuna diyaariyey shahaadada mastereedka ee isla cilmiga iyo culumta dhaqaalaha. Mustafa Maxamed Cumar waxa uu soo noqday maareeyaha kulliyadda tababarka macallimiinta ee magaalada Jigjiga, waxa uu wasiir ku-xigeen ka soo noqday xafiiska waxbarashada, waxa uu la soo shaqeeyey hay-adaha samafalka sida hay-adda Save the Children, hay-adda Care, iyo hay-adda UN. Waa injineer Saciid Gacan Jilib, Dab TV, Jigjiga. Waad ku mahadsanahay injineer. Programka sida aan maanta u falanqayn doono, haddii aan wax yar shacabka Soomaalida meel walba joogto u sheegto, horta marka hore madaxweyne ku soo dhawo Dab TV. Waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Okay, salaan. Kadib madaxweyne waxaa qorsheen wax weyn inaan ka hadalno siyaasadda guud ee geeska Afrika maanta ta Itoobiya, kadibna aan u dhaadhacno deegaanka. Marka qaybta hore programka waxaan kusoo dhaweynayaa Guuleed, kadibna Maxamuud oo dhinaca dhaqaalaha ah iyo anigoo dhinaca siyaasadda ka hadli doona. Guuleed, kusoo dhawo. Asalaamu calaykum. Haddana mise madaxweyne, mudane madaxweyne, aad iyo aad usoo dhawow. Haddaan su'aalaheena bilowno, marka haddaan kor ka soo bilaabo, horta waxaad ahayd qof ka shaqeeya hay-adaha samafalka UNT iyo laamahooda ka shaqeynaysay arrimaha, waxaa ka shaqeynaysay xuquuqda insaanka iyo baahida jirta. Marka kow, maxaa kuu kallifay inaad raadisid qabashada xilka madaxweyne ee dowlad deegaanka? Mahadsanid Guuleed. Waa saad sheegtay, waxaan anigu ka shaqeyn jiray hay-adaha dhanka bini-aadamnimada in muddo ah. Waxaan oran karaa talagal kumaana iman xilka, laakiin duruufo fara badan oo isbiirsaday iyo calaf unbaa keenay inaan booskan imaado. Haddii aad iweydiin lahay su-aashaas shan sano lix sano ka hor, waxaa laga yaabaa inaan ku oran lahaa hawshaas hawl aan ku socda maaha. Walow laga yaabo hadda marka dadku arrimaha la sheego ay cabirayaan iyo siyaalo kala duwan u dhigaan, haddana anigu waxaan isu arkayay in dagaalkii ka socday deegaanka iyo dhibaatooyinka shacabka lagu hayay, kahadalkooda iyo kahadgankooda qaybtii aan ka qaadanayay ay aakhirkii keentay uun, malaha inaan u arko inaan sifo ka duwantii waagaas aan ku hawlgelayay aan haddana wax ku qaban karo. Marka
waxaan oran karaa calaf iyo duruufahaas qaarkood duruufo yar murugale ay ahaayeen ayaa igu soo riixay oran karaa shaqadaas maasha Allah baa umahsan tahay dabcan waa xilka moogtay wadooyin badan oo kala duwan baa la soo wada maraa dadkaad baa umahsan tahay su'aasha labaad meel badan waxa ka tiri xaliira dagaalka TPLF iyo dawladda saameyn badan ma uusan ku yeelan deegaanka marka hadaan taas su'aalka weydiiyo horta dagaalka xaggee buu marayaa dowladda dhexe iyo qolooyinka TPLF iyo doorkee ayaad ku yeelateen haddaad dowladda deegaanka tiini ciidamadiina marka dagaalka xaggee buu marayaa doorkee baad ku yeelateen dagaalka ma ka qayb qaadateen iyo saameyntuu ku lahaaday deegaanka mahadsanid guuleed dagaalku sidaad la socoto dhowr marxaladood buu maray marxaladii ugu horreysay waxay ahayd tii TPLF ay ku qabsatay Northern Command ama waqooyiga ciidankii joogay dagaal ku qaaday iyo jawaabti taa laga bixiyey oo ahayd in iyagana maaragtay weerar iyo difaac lagu qaado waa kii magaalada maqal ee la qabtay marxaladii hore ee dagaalka kii jabhadeeyay duulka galay kadibna duruufihii kale ee yimid awgeed waa kii laga soo baxay Tigray waa kii iyaguna markaa u arkay fursad inay taasi tahay ay ku qabsan karaan dalka iyo ka diba yimid runtii dagaal qaraar la galay waana tii dib loo celiyey muxuu ahaa lagu qasbay inay ku laabtaan gobolkoodii wuxuu marayaa markaa dagaalku meeshaas haddaan kuu sheegay walow maalmahan ay muuqato inay dagaalkii ayna joojin oo gaar ahaan gobolka canfarta weerar ba'an ay kusoo qaadeen markaa dagaalkii ma dhammaan baa la odhan karaa inkastoo ididuulooyin wadahadal iyo ididuulooyin nabadeedna iyaguna ay barba socdaan annaga dhankanaga dabcan deegaankanagu wuu ballaaran yahay ciidankii qaranka ee joogay badankooduna way ka tegeen oo howlgal militariba u baxeen marka waxaa taasi keentay in meelihii ay baneeyeen anagu aan buuxino taasoo kaliftay inaan ciidan dheeraada iyo kharash dheeraada intaba aan gelino ka qaybgalkanaga u ballaarani kaasu ahaa mar ka mid a mararkii ciidamada booliisyada loo yeedhiyna qayb ka mid a booliiska way tegeen oo aggaas way ka qayb galeen ka qaybgalkii guud ee qaranka laakiin xoogga faraha badan ee aan ku taageernay wuxuu ahaa inaan ilaalino deegaankii kale ballaadhnaa ee saddexda dal xuduudii la lahaa contributionkaas aan annagu kulahay ma odhan karnaa iyo inaan dhaqaale iyo muxuu ahayey saadba wixii aan karayna aan ku caawinay halgankii loogu jiray in kooxda TPLF lagaga difaaco dalka si fiican dagaalka saameyn badan buu ku yeeshay deegaanka mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed deegaanka iyo dowladda guud ee federaalka marka waxaa la sii daayey mar dhoweyd laba bilood meelahaas hadda ka hor siyaasiyiin fara badan oo maxaa layidhaahda gesture of kindness ay dowladda federaalka u fidisay siyaasiyiinta lasoo daayey kuwa soomaaliyeed maysan ku jirin dad badanna waxay leeyihiin taasi cadaalad ma aha ma noo sheegi kartaa marka wixii sababtii ka dambeysay in siyaasiyiintaas lasoo daayey oo qowmiyado kale ah lasoo daayey iyo in siyaasiyiintii soomaaliyeed aan lasoo dayin labadaas ma isqabatin kartaa ha waxaan odhan karaa horta siyaasiyiinta lasii daayey waxay isugu jireen kuwo la xiray isbedelkii kadib yay ahaayeen dhammaantood baa odhan karnaa isbedelkii kadib kuwa la xiray bay ahaayeen kuwaas oo isugu jiray nimankii iyaga laftooda qaybtii hore halganka lagu tuuray TPLF-ta qaybta ka ahaa activistayaasha ahaa ama axmaaraha noqdaan ama orbaha noqdaane oo iyagu xadhigooda uu la xidhiidhay kacdoonnadii siyaasadeed ka jiray dalka intii isbedelku dhacay kadib waxaa kaloo ku jira nin ka mid a madaxdii siyaasadda kooxda TPLF oo isaguna walow uu qayb ka ahaa dhacdooyinka TPLF-tu ay geysanaysay iyo tacadiyadii haddana kiiska hadda loo haystay uu la xiriiray uun dagaalkii ka bilowday waqooyiga hadda isbedelka kadib dhacay weeyaan marka haddii sharciyan laga eego waxaa laga yaabaa isku kiis inayn ahayn iyaga iyo dadka u xidhan dhibaatooyinkii ay iyagoo xukun haya oo maamul haya intii isbedelka ka horreysay ay sameeyeen oo qaarkood laga yaabo duubti ahayd in lagu qaado kuwaana in qaarkood aan lagu qaadin laakiin haddii la eego wixii ka jiray deegaankeenna
la oran karo dambiyada loo haysto kuwa ka balaaran bay galeen ha madaxweynaha adigu raali ah arintan isku nooca si fiican adoo raali ah madaxweynaha adiga arintan hadaan ku laaban karo dadkii siyaasiyiintii ama dadkii mas'uuliyiinka ahaa deegaanka Soomaalida oo la xiray oo hadda muddo sanado xiran wadadii cadaaladda aan weli la marin adoo raali arintaa ma ka jawaabi kartaa wadadii goormaa la marinaya arintaas ma la socotaa wixii abid naga siin kartid kadibna arrimo kale gudbayn waan waday markaa kiis ahaan sharciyan waxa la eegaa qofka kiisku ku xiran yahay iyo kuwa la soo diinay arrin sharciyeed bay noqonaysaa arrin siyaasadeed haddii laga eego iyo cafis guud laftigeeda dee kiisas cafis mudanaya iyo kuwa mudan baa kala jiraya kolleyna aakhirka dee waxay u taalaa un hay-adaha sharciga iyo hoggaaminta siyaasadeed ee dalka in arrimaha go'aan ka gaadhaan laakiin annaga aragtidanada dee haddii Itoobiya xabiis laga sii daayo su-aasha meesha taallaa inay noqoto saamiga nagii maxabiisa la sii daayo aan ku lahayn inay dawta u arka anugu sidii sad inay noo noqonayso kale in la sii daayo cid kasta dembiyadaa sii daysa waayo dembiyada laysu haysta hadday ahaan lahayn dembiya Itoobiya oo keliya waan odhan lahayn cid walba dembiyaheediiba laakiin annagoo kale dadka xidhan qaarkood waa dad Soomaali dembi ka galay waa dad Soomaali dhibaateeyey shalay markay xukunka hayeenna shacabkooda gumaaday weyn waxa isweydiin lana maaha wax lagu muri karana maaha walow maanta nasiib darro ay tahay inay jiraan dad yoo fara badan oo dadkii la laayay iyo dadkii la dhibaateeyey aan u hadlayn u hadlaya dadka dhibaateeyey waa nasiib darro ay tahay haddana waa dad shacabkoodii dhibaateeyey oo shacabkoodii laayay weeyaan madaxa Tigreega siba hadnaga ugu yaraan haddii la yidhaah waxa lagu raaligelinayaa Tigreega dee Tigreegu colo maaha isaga isagu Tigreegu colo maaha manaya dhibaataynin marka haddii isku soo dhawaasho la damco in dembiilayaashii dadkooda laayay dhibaateeyey lasoo daayo ma wanaag baa dadka ay laayeen lagaga helayaa iyo abaal mise xumaan baa lagaga kasbanayaa in laisweydiiya u baahan waxaan isleeyahay doodaasi dood shacabku uu si fiican uga dhergsan yahay weeyaan waxaa kaloo xidhnaa madaxdii oromada iyaguna xagga mucaaradka ee dadkooda mayna laynin u yaraan looma haysto dadkiinaad layseen kuwii axmaarada ka mid a dadkiinaad layseen looma haysto marka waa la odhan karaa kuwan la haysto laftigooda ee dadkiinaad layseen kiiskii ahaa laguma qaadin waxaa lagu qaaday kiisas dadkaadaad layseena laakiin bilxaqiiqa annagu kiisaska aanu leenahay yaan laga cafiyin waa kuwii dadkooda ay ka galeen shacabkooda ay ka galeen aanu leenahay ma mudna in dadkaasi ay noqdaan dad magac muxuu ahaa qowmiyad ayna shalay toogay magac difaacayn oona ilaalin oona ka xishoonin maanta loogu heliyo iyo mudan yihiin ma qabno si fiican si fiican waxaan u gudbayaa marka arrinta guud hadda dagaalkii saa u sheegtay waxaa u mooda inuu gabagaba yahay laakiin walow uu in yar sii socdaa national dialogue ayaa lagu dhawaaqay marka intaanan taa su-aal kaa weydiin nabad iyo dib heshiisiin xilligan ma ka suurtoodaa Itoobiya guud ahaan dabcan Tigreega iyo arrinta hadda taagan ma la fili karaa in ay nabadayn ay dhici karto wallaahi waa wax kulli odoros unbaa hadda aan arrintaa ka dhiiban karaa wixii qeybahe soo socda de boqolkiiba boqol lama garan karo laakiin lagamana qusan karo rajada nabadda oo rajada nabaddu mar walba adduunka waxyaalaha aan la islahayn waa la xalin karaaba la xaliyey mararka qaarkoodna duruufaha jiraaba keena in xal la gaaro waayo dagaalo ka adag kuwan la xaliyey baa jira marka xal lama gaari karo lama odhan karo laakiin wuxuu noqon doonaa baan isleeyahay mid wada dheer loo marayo oo runtii aan sahlanaanin hase ahaatee dadaalada hadda bilowday waan dhiirigelinaynaa sababtoo ah dhibaato kasta oo jirta inay xal yeelato ayaa wanaagsan waxa wax ku noqonaya waa dad shacab oo masaakiina ismaandhaaf kastoo yimaadana waxa ku baaba'aya waa maati marka in xal loo helo waa arrin aan dhiirigelinayno laakiin xal cadaalad ku salaysan oo muxuu ahaayey dadkii dembiilayaasha ahaa aan gabaad ayna ku helaynin dadkii dhibaatada loo geysteen aan lagu iloobeynin oo aan loo jeedo kooxda TPLF wixii dhibaatada ay geysateena in lagula xisaabtamo iyadu shacabka ay matasho wax dhibaato loo geystay hadduu jirana in iyadana sidoo kale wixii dembiga galay la isweydiiyo meel cid walba ha ahaatee oo dembiilayaal aan gabaad ayna u noqonin xalkaasi ayaan maaragtay anigu runtii fikir ahaan yaan qabaa dadaalada socdana waxaan isleeyahay ugu yaraan inaan dagaalkii sii ballaaran
ونتيجه ويكيني كراماس ليها سفي عن مركا هدان كسو الله بتا ناشنال دايالوغ هدا لغود واقي هدان كسي دا دقو متلاد دا صومالي دا هدا وحيلات هايوالا فريسي داد كي قومي دها ومسيدة قولهان إيتوبي داد كدقن كومتل لها شخصيات كما شخصيه لغود دورتين و صوماليا متلو قفكاسي ميسكا هدا مالا فريسي adigu door ma kula hayd ninkaasi in la soo magacaabo meesha fadhiisto ma kaliyiis ba shaqeeya ma ashaaba la fadhido oo la shaqeeysa mise waa kaliyiis ayaa ama kaliyeed qofkii loo dhiibay ayaa matalaya masiirka umada Soomaaliyeed in masiirka umada Soomaaliyeed waxa matalaysa dawladda marka jirta iyo baarlamaanka jira matalaya qofka xubinka ah ee ka qayb gali doona commissionka wada hadalka hadii uu qof Soomaali lagu daro qofkaasi de wax gaar isaga meel u yaala oo tala uu leeyahay ma jirto tala masiir umadeeda oo isagu go'aaminaya ma jirto xubin uu matalaya Soomaalida oo ku jira gudiga buu noqonaya ahmiyadda la siinayo iyo bunbuunta la siinayo runtii waa mid si xansleeyahay aan meesha ku jirin shacabka Soomaaliyeed 8 milyan ama 9 milyan ba masiirkooda dhan ka hadli doona dawladdu waxay ku leedahay kaalin urrada siyaasadu kaalin bay ku leeyihiin odayaashu kaalin bay ku leeyihiin cid walba raayigooda la uuriyay ayaa miiska la tagaya waana sida ay tahay inay noqoto oo cid gaar ah oo fikirka saxda iyadu monopoly ku haysata ma jirto marka xubinkaas meesha la geynayo xubinka uu noqonayo ma aha runtii mid la oran karo xubinka hebe hadii la geeyo masiirkeena uu lumay mid la oran karo ma laakiin waa sax in dad taariikhda Soomaalida yaqaana matali kara masabka la joogo faankeedii la ila diro kulli talooyin urada mucaaradku ay iyo urada siyaasadu ay diibanayaan way jiraan kuwa anagu aan diibanayna way jiraan laakiin aakhirka go'aanka waxa leh processka cida wada cida ku soo dareyso ilaa hadana wax la go'aamiyay ma jiro waxaanan la wadaagi doonaa shacabka kolba wixii soo korna sufiyan dagaalkii laba su'aal ba ay hartay marka dagaalka hadan dib ugu laabto laakiin waxaan ku darayaa inta qofka waan qofka waan arkay qofka meesha tagaya mid aan ku darayo waxa la cuntadu jecel yahay iyo saameyn kuma la heerka masiirkiisa iyo wadaniidiisa maadaama aan arkay dad leh dadka aan jeerada cunaa wadaniin ma aha waxaan isleeyahay kuwa caafimaad cunaa ba jira marka masiirka umada inaad ka hadasho cuntada cunaysa kuma xidna oran laha marka taas oo kale oo xaaladka aan u baahnayn in laga hadlo waa in qofka wixii lagu dareeyo la soo dhigo oo la yiraahdo hebel arinta ay arinta awgeed ma matalo in la yiraahdo cuntooyinka in la dhexgeliyo iyo waxaasi macna barbadan ilaahay ilaama maya safiican een waxa u moodaa dagaalka sidoo u bilaabmay xiriirka dawladda Itoobiya iyo beesha caalamka inuu in la sii kala fogaaday adigana waxaan maqalnay inaad si kul uga cambaareysa maga jawaabtay aragtiyada ay diibteen beesha caalamka oo aad tiri waxaa jira double standard marka double standardkaas hadaa ka hadli kartid ama TPLF baa si bareera loo taageeray mise si aan aragtay si zaa'id ah ayaa loo dhaliiliyay dowladda Itoobiya anigu waxaan isleeyahay double standard inuu jiray wax shaki kuma jiro sababtoo ah markaad eegto dhibaatadii uu geystay shacabka Soomaaliyeed muddadii 30 sano ahayd iyo tacadiga ay mareen iyo sidii la isaga indhatiray in laga hadlo oo loo dooda iska daayay loo fangareynayo kuwii dhibaatada wadi markaad eegto iyo markaad eegto dhawaaqa ka dhashay markii gobolka Tigray dagaal ka bilowday in laba cabir oo kala duwan dadka lagu eegayo waxaan maleynayaa cid ka qarsoon tahay inay jirto ilaama saxaafadda reer galbeedku say uga hadlaysay dagaalkii waagi dhaweyd iyo hadda laftigeeda sida ay tacadiyada ka dhacay gobolka Tigray iyo gobolka Axmer iyo gobolka Caanfar ayna isku miisaanku eegaynin in dana siyaasadeed ay weheliyeen waxaan isleeyahay cid kasta oo maanta barnaamijka daawanaysa aragti kasta ku kala duwanahay inay taa ugu khilaafayaan ilaama marka in double standard jiray un baan ka hadalay hadii hadda wada hadal iyo tafaahum uu imanayo oo in khaladaad jireen inta la qirto in sidii wax loo waday saxan ahayn garoosh ka yimaado reer galbeedkan waxaan soo dhaweynin may si fiican su'aashayda ugu dambeysa xoogaha deegaanka rama inuu soo daadago kadibna injineer maxamed ku soo dhaweeyo
dad badan ayaa ka cabanaya dhulboob magaalooyinka gaar ahaan goday iyo jigjiga oo la sii xukuumaddaadana madaxa loo saarayo dhulboobkan miyuu jiraa idinkase maxaad ka qabanaysaan ma dadba xaqdaro dhul ku qaadanaya oo dad kale xaqdaro dhulka uga qaadanaya waxaa jira isbeddelka ka hor dhulboob baahsan baa ka dhacay dalka oo qaar dad ajnabi oo aan soomaali ahayn nimankii dalka haysan jiray oo kale boqolaalkun oo hektar oo gobolka city iyo gobolka shabeelle ay ka qaateen iyo weliba jigjiga laftigeeda ayaa jiray waxaa kaloo jira dhulal sida waafaqsan sharciga maalgashiga aan lagu bixin oo dad aan maalgashi aan samaynayn ama maalgashi awooda ku sameeyaan haysanin ama intii la siiyey aan waxba ka qaban oo wixii shuruud lagu heshiiyey aan fulin ay qaateen baa jiray waxaa leeyahay noocaas ahaa wax badan oo laga saxay baa jira marka dhulboob ballaaran oo shacabka ay ka maqraad kacayaan baa jiray oo shacabkana weliba aan lagala tashanayn la xoogayey waxyaalihii tallaabooyinka kuwaa lagu saxayey qaladaad ka iman karaa way jiraan ilaa haddana waan saxnaa waxaa kaloo jira meelaha qaarkood nidaam darro ka yar soo baxda oo matalanba dadyow awood go'aanaan u lahayn qaato oo ama dhul maalgashi muxuu ahaa dad hore oo sheeganaya kusoo daaya arrimihii noocaasa laftigoodan inkastoo kaysas badan ayna ahayn iyagana xalintooda waa wadnaa maalin walba waan xalina toddobaadkan qaar aan xalina baa jira laakiin haddii laga hadlo dhulka oo kale shacabka jigjiga iyo shacabka guday waxaan u malaynayaa marka loo eego xukuumaddan iyo xukuumaddii hore xilliga ay dhul baa nalaga boobay dareensan yihiin inay tahay xilligii hore wayna ka hadlan waxyaalaha ay ku mahad sheegtaanna way ka jirtaa in dadkii dhulka lahaa laga qaatay oo magac dowladeed inta lagaga qaatay shaar dowladeed qof beer lahaa oo miskiin ahaa lagula shuraakoobay dad lacag haysta oo lacaga lagaga bedeshay ama dana siyaasadeed lagaga bedeshay marka waxaan is leeyahay waxaa haboon in shacabka bal jigjiga iyo shacabka guday si saxaafadda xorta inay wareysato xilligan uu boobku jiray maanta mise waawaagii dadka la xoogayay in la weydiiyo ay la quman maya hal su-aal raalloiyadoo laga tegayn in qaladaad isbeddelka kadib dhacay iyo kuwa socda oo dhinac sax u baahan ay jiraan sax maya arrinta taagan madaxweyne wixii isbeddel iyo horumar aad keenteen ama cadaalad aad la imaanaysaan idinkana dee waxaa laydinka rabaa si hufan oo transparent ah oo maxaa la yidhaahdaa loo caddeeyo in arrimaha dhulka si cadaalada loo xalinayo marka aniga qodobkaasaan ku darsanaya su-aalaan ahayn injineer maxamuud kusoo dhowo aad ba umaadsan tahay madaxweyne adigaa mudan guuleed ma maqlo maxamuud codkaaga uu xiran yahay codkaaga fur assalaamu calaykum jaale madaxweyne iga raali noqo waa technical difficulties wey marka life lagu jiro sometimes waxyaalo badan baa iska qariba marka hore aad baan ugu mahadinayaa fursadda aad na siisay SSTV tv waqtigana waxaan doonaa inaan ka faa'iidaysano waxyaalo badan baa jira oo aan jeclaan lahayn inaan kala hadalo sida isbeddelka siyaasadda barakaca saxaafadda sixir bararkii shidaalka ee dhowaan dadku dareemeen wadooyinka caafimaadka education systemka iyo arrimo kale oo saameeyay deegaanka dowladda marka aan ku horeeyo su-aasha ugu horeysa kasoo kow cudurkii covidka loo yaqaanay iyo abaaraha kasoo kow waxaa ogsoonnahay in khilaafkii dhexmaray dowladda dhexe iyo TPLF inuu saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha in general Ethiopia iyo also dhaqaalaha deegaanka marka taa wax ma nooga sheegi kartaa ahaa si kooban dalku dee maadaama marxalad dagaal u galay in dhaqaalaha uu dhibaato soo gaarisa waa la ogyahay walow toddobaadadii u dambeeyey aan arkayay warbixinno bangiga adduunka iyo IMF ay soo saareen oo in dhaqaalaha dalka Ethiopia 4% uu korayo ah oo runtii ka duwan laba sano ka hor markii lahaa eber buu marayaa ama 1% buu korayaa ka duwan una baahan tahay in bal tahliilkeeda laga sugo walow taa aan arkay oo waddan dagaal galay markaad u eegto runtii achievement ama muxuu ahaay shaqa fiican oo la qabtay muujinaysa haddii 4% dhaqaalihii koreyba
gudahan de maadaama dagaalka asi wato saameyn dhaqaale in sicir barar iyo arimo la xiriiray dhashayn iyo lacagti sarifkeedii way iska cadahay saameyntiisu marka anaga waxay noo soo gaaraysaa dhanki cidiidi ka imanaya dhanki nolosha gaar ahaan sicir bararka oo waa dadka gaar ahaan waa dabaqada hoose aad u dhibaateynaya xagga nolosha ka wada marka way jirtaa arrintaasi saameyn aan fiicnayn inuu ku yeeshay waxa kale uu saameynayaa dee awooddii dowladdu ay u lahayd in mashaariicdii horumarka sidii ay u fulisay ay u hirgeliso maadaama oo muxuu ahaa dhaqaalihii uu saameyn ku yimid marka saameyn dhaqaale inuu yeeshay waa tahay dhanka sicir bararkana dowladdu way ogtahay waana arrimaha hadda ay u qorsheysay inay wax ka qabato dadaallo fara badanna way socdaan dowladda federaalka iyo dowladda deegaanku waa labaduba in ay wax ka qabtaan arrimaha sicir bararka iyo xagga maaragtay nolosha shacabka ee maaragtay arrinta dhaqaalaha awgeed ay u soo gaadhay hoos u dhac ku yimid marka waa arrimo la ogyahay shaqadeedana gacanta lagu hayo sax waad ku mahadsan tahay adigu waxaa tahay imika economist madaxweyne marka waxaan jeclaan lahaa su-aasha weli waxaan ku jirnaa arrimihii dhaqaalaha economy marka nidaamka canshuuraha waxaa nagu maqaalaa in 15% haddaanay kaba yareenba ay deegaanka dakhli soo galo waad sixi kartaa haddaan khaldanahay marka waxaanan filayaa in dakhligaasi uu ka yaryahay maamul goboleedyada kale dhinaca kale haddaad si u fiiriso milkiyayaasha iyo ganacsatada khaasatan yaryar ganacsatada waxay u muuqata inay culays ku tahay taxkan iyo canshuurta ay bixinayaan marka dowladdu wax ma qorsheynaysaa si nidaamkooda loo fududayn lahaa xagga canshuuraadka waa runta deegaanku wuxuu soo saaraa hadda ilaa waxaa noo qorsheysan sanadkan 7 billion oo lacagta deegaanka miisaaniyadda deegaanka 7 billion oo guud ahaan lacagta deegaanka markaad ku darto 28 billion meelahaas ay noqonaysaa marka 4 meelood oo hal dalool oo kale 25% waan u malayn inay noqonayso 15% ma noqonaysa haddii halkaa laga eego laakiin markii 3 sano ka hor anagu aan nimid deegaanku wuxuu soo saari jiray 1 billion waxaa la oran karaa 3 sanadood ilaa 6 billion baa ku kordhay walow purchasing powerka lacagta marka la eego laga yaabo inay wax badan kala badnayn 7 billion oo maanta joogta iyo 1 billion oo 5 sano ka hor jirtay marka dollar u bedesho inaan wax badan u dhexeen waa laga yaabaa laakiin economic activity-gu maadaama koray wax badan koley waa koriin muuqda weeyaan marka way jirtaa sanad ka dambeysa miisaaniyadu inay dakhliga soo xareyn uu korayo inkastoo dakhliga laftigiisa miisaaniyadu badankiisu ka soo xarodo oo waxyaalaha dharqaaqa dhaqaalaha ka baxsan miisaaniyadda ee canshuuraadka ee mushaaraadka ama mashaariic socod laga jara ay kooban yihiin taana waxaa keenaya ganacsi ballaaran ka socda deegaanku ma jiro saad ogtahay deegaanku warshado ma leh muxuu ahaa ganacsato waaweyn oo muxuu ahaa millionaries oo fara badan ma laha deegaan dagaal ku jiray buu ahaa marka private sectorku deegaan uu aad u koray maa private sectorka xoogga badan baana laga helaa canshuurta faraha badan marka way jirtaa in xaggaas culays badan jiro dhinaca kale saad sheegtay adigu canshuurta faraha badan ee la saarayo ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexaba laftigooduna iyaduna disincentive bay noqonaysaa in dadku aynan ku dhiirranin ganacsiyadii inay ka shaqeeyaan haddii canshuurtii ba ku badato oo faa'iida helayaan ay yar tahay marka waa mindi laba af leh oo dhinacna inaad kordhiso canshuurta u baahan dhinacna inaad dhiirigeliso dadka ganacsatada ahaa inay faa'iido helaan oo shaqeystaana laakiin waxaa iyaduna meesha ku jirta inuu jiro gaabis kow ogaanshaha potentialka waxa la dakhliga laga ururin karo deegaanka iyo ururisteedaba inay goldoolooyin ka jiraan in loosiyo ay ka jiraan oo maaragtay systemkii lagu ilaalin lahaa ee computerizedigaha aan meel walba laga hirgelin iyada way caddahay markaad canshuur lumaysaa way jirtaa canshuur in la ururiyo ahaydoon laga warhaynba way jirtaa hase ahaatee dadaal dheeraada yaa sanadba sanada ka dambeysa aan ka muujina waan odhan karnaa ilaa iyo private sectorku inta uu xoogeysanayo ganacsi iyo warshado iyo beeraha oo si ballaaran loo sameeyo iyo xoolaha oo suuqgeyn casriya loo sameeyo waxaan isleeyahay potentialkii ama
wixii laga heli lahaa ee canshuur deegaanku uu kooban yahay. Sababkan ku leeyahay waxa inta badan la yiraahdaa deegaanku waxa la siiyaa lacag la yiraahdo subsidy ama lacag kabida baa la siiyaa ayaa la yiraahdaa oo budgetka loo soo raaciyo. Lacagta kabidii ee qayb badan oo ka mid ah deegaanka ka soo baxda oo ganacsiga ka baxaya deegaanka sii maraya deegaanka ama jaad ha noqdo ama waxa uu ka soo baxaa marka waa contribution-ki Soomaalidu ay ku lahayd weeye dhamaanteed lacagun subsidy oo aanan mudan oo nalagu kabayo maaha waa ganacsiga dibadda ee dalka kaalintii aan ku lahayn qayb ahaan waa naga soo gali weeye marka fahankaana inaan inta raaciyaan jecelahay sax waan ku gartay laakiin haddaan ku yara noqdo su'aasha waxa weeye niman ganacsataa baa jiray oo qaarkood xitaa qalabka dhismaha doonaya inay keenaan laakiin lacagyagoodii birta ahayd bay dollar u bedeli kari waayeen bacdama ay doonayeen inay ka dalbadaan alaabooyin sida Turkey, China, wadamooyinka waxay yidhaaheen waxaana lagu yiri saddex bilood waa inaa sugtaan si lacagta dollarka bicause dollarku ma dee wax ku soo iibsan karaan bir kuma soo iibsan karaan international marka haddii runtii waxay filayeen in dowladdu maaragtay arrintaas ay kor istaagto oo la maareeyo oo sidii wax loogu fududeyn lahaa ganacsatadaas way saxan yihiin waana codsi muxuu ahaa gara weeye waana wadnaa waana la socodsiinay wasaaradda maaliyadda ee dalka iyo bangiga qarankaba labadaba in ganacsatada soomaalida fursadihii ay kuwa kale helaan ayna helin waan la socodsiinay ciriiri fara badan baa yaa iska jira iyo goldolweyn dhankaas la xiriira oo in la saxo u baahan waxa kale oo aad ogtahay in bangi soomaaliyeed hadda la sameeyo deegaanka oo isna rajaynayno in arrimaha uu xalin doono ay ka mid tahay in access ay u helaan dollarka laakiin guud ahaan caqabad baa ka jirta dalka oo dhan annagu aan ka sii darnaano oo ganacsatada soomaalida dhib ha ku sii qabaan laakiin guud ahaan ciriiri dhanka lacagta adaga ayaa ka jirta deegaanka iyo ayaa ka jirta dalkan ujeedaa waana codsi gara oo runtii wax laga qabto u baahan waana wada dadaalkeeda sax waxaan doonayaa inaan ka yara taabto infrastructure-ka iyo wadooyinka magaalooyinka qaar iyo degmooyinka waa iskuma xidhna sida Dhagaxbuur iyo degmooyinka ku xiran taasina culayskeeda keen kartaa oo macnaha haddii ma khilaaf dhaco beeleed oo dadku amnigu ama amniga ama dadku loo gurmanayo ama caafimaad ahaan lagu gurmanayo ama xitaa booyadaha biyaha wada ay doonayaan inay biyo geeyaan dhulka culayskeedii bay leedahay marka dowladdu wax ma qorsheynaysaa termkaaga iminka cusub in wadooyinka wax laga qabto waad mahadsan tahay arrinta wax ka qabashada dhanka baahiyaha asaasiga runtii waxaad moodaa in loo baahan yahay in qorshaha dowladda maxaa la qorsheeyey wixii la qorsheeyey maxaa ka fulay lagu qiimeeyo haddii baahi lagu qiimeeyo dhibaatay noqonaysaa sax deegaankani boqol sano in ku dhawaad uu dagaal ku jiray wax badan baan la qaban baahi aada u fara badan baa taala iska daa deegaankan aan ka hadlayne dalalka aad joogtaan iyo maraykanka iyo aad ogtihiin doodaha doorashooyinka ka dhacay inta badan waa layna dhaafay oo shiinihii iyo maleeshii iyo dube iyo infrastructure-kiina dhaafay in ilaa hadda lagu dooday wadanada ugu qanisanaa dhaqaalaha dalka inay ku doodayaan marka baahi haddii laga hadlo meel aan baahi jirin ma jirto marka haddii baahida la qiimeynayo deegaanku wadooyin ma laha xukuumad maxay ka qabatay wadooyin iskuulaad ma laha iskuul maxay ka qabatay caafimaad ma laha hay-adda caafimaadkooda xun tahay waxaasi dhaliil ma noqon karo waxaas waa wax fact oo la og yahay ba xukuumadda ogtahay see wax looga qaban karaa marka la yidhaha maxaad haysaa bay ku xidhan tahay resourcigaad haysaa waa imisa dhaqaalaha haddii deegaankani sanadkii u baahan yahay konton bilyan oo dollar oo shan boqol oo kun oo dollar uu haysto ee baahida shan boqol oo kun oo dollar buu xalinaya baahi konton bilyan ma xalin karo marka horta in qorsha yaa la qiimeeyaaye baahi lama qiimeeyo baahida haddii la dafirsan yahay oo la diidan yahay o laleeyahay maya waddankii wadooyin baan ka wada samaynay caafimaadka waa wada hagaajinay waxbarashadii cerkaas maraysa haddii laleeyahay waa taa waa laga doodi karaa been baad sheegaysaa maa la odhan karaa haddiiba la qirsan yahay waxaa keliya meesha yaalla baahida aad qirsantihin maxaad ka qabateen marka waxaan ku dulmarayaa dhowr qodob oo arrimaha la xidhiira ta koowaad qofun inuu waxaa fiican dadku inay xog hayaan markay arrin ka hadlayaan oo daros iyo qiyaas in la galan maaha kow waxbarashadan haddaan kugu soo qaato waxaanu dhisnay in ka badan shan boqol oo iskuul isbedelka kadib xaggee ka dhisteen tangible media tiin waad baari kartaan degmooyinkii iyo wixii aad la xidhiir kartaan degmooyinka laga dhisay
waxaa la dhisay 89 dugsi sare ayaa la dhisay waadanka waxbarashada badankood way shaqo galeen tirada ardayda ee deegaan ku leeyahayna korba u kacday tirada ardayda ee imtixaanaadka dugsiyada 10aad iyo 20aad ka baxda ee baastana korba u kacday waa statistics yaalo oo loo yahay hadda soo qaato dhinaca caafimaadka deegaanku isbitaalo farabadan oo wanaagsan ma laha laakiin ugu yaraan 6 isbitaal cusub baa la dhisay qaarkood waa la qalabeeyay oo hawl galay boqolkiiba boqol qaarkood hadda qalabeyntoodii gacanta lagu hayaa way socdaan ugu yaraan 6 kale ayaa dib u habeyn iyo kor u qaadid adeeguda socda oo la sameynaya 135 ambulansi baa la soo iibiyay 135 oo loo qeybiyay degmooyinka oo wax weyn ka tartay dhimashada haweenka gaar ahaan xilliga dhalmada oo kale marka tanjabil ahaan lacagta lagu soo iibiyay waxeedana waa lagu siin karaa waa sektorka caafimaadka tababar fara ballaaran baa socda xagga tayada macalimiinta iyo maaragtay iyo dadka caafimaadka ka shaqeeyaba guryo wadareed baa la dhisay 10 deegaan baa laga dhisay waxaa ahmiyadii la siiyey marka laga tago dadkii dhibaatada ku dhacday halgankii iyo arrimaha la xidhiidha iyo dadyow danyara macalimiintii iyo waxaa la siiyey bahda caafimaadka oo ilaa guryo 5 ka badan oo la dhisay la siiyey si loo dhiirigeliyo sektorka inay dadku ay galaan haddii aad soo qaadato dhanka biyaha maxaa laga qabtay biyaha baa haddii la yidhaah iyo magaalooyinka deegaankeena resourcega yaalla marka lacagta la hayo la qaybinayo la iskuma helayo hal magaalo wixii la wada geliyo haddaad geliso hal magaalo oradka crise baa ka imanaya dhawaaq saa daraaddeed wixii la hayaa kolbad meel la gelinaya magaalada guday oo ah magaalada labaad ee caasimadda 500 milyan mashruuc oo biyo gelin baa loo sameeyey meelaha ugu sii darana way ahayd maantana si buuxda biyo u haysataa ilaa iyo 2030 biyo ku filan boqolkiiba boqol bay haysataa magaalada jijiga 7 bilood kadib bay dhammaanaysaa mashruuca ballaaran oo mashruuc ka badan bilyan ah shirkadii shiinaha wadda magaalada dhagaxbuur way socotaa biyo gelinteedii magaalada wardheer way socotaa dhawaan bay dhammaanaysaa magaalada qabdahar waa la geliyey oo inkastoo xukuumadda hore ay bilowday dhammaystirkeeda xukuumaddana samaysay ugu yaraan magaalada shilaabo waa la geliyey ugu yaraan 15 magaalo oo biyo gelin loo sameeyey baa jirto hadda socda waxaa la qoday 200 oo ceel oo biyaha hadda laga cabo badankooda iyo 4 dhaam oo dhammaaday oo iyaguna maaragtay wax ka qaban doona baahida biyaha marka maxaa lagu qabtay lacagtii biyaha marka la leeyahay waxyaalahaasa lagu qabtay marka waxaa soo hadhaydeegaankeena oo dhan aan dhamay deegaankeena oo dhan wuxuu ahaa 1200 kilomitr deegaankaad aragtay intuu leeg yahay 360,000 oo waxaa lagu qiyaasaa ilaa 300,000 oo metr square inuu yahay deegaanku 1200 kilomitr oo wadda ah buu lahaa gebigiisuba oo wadda jay aan ka hadlaya isbeddelkii kadib 2200 kilomitr ayaa la bilaabay lama dhammaystirin lama ciladan way ka jiraan xagga wadooyinka laakiin 2200 kilomitr baa yaa la bilaabay bilow fiican weeyaan laamiyada haddaan eegno magaalooyinka jijiga iyo guday waxaa ka bilowday wadooyin laamiya oo heerar kala duwan maraya welow meelaha qaarkood gaabis uu ka jiro oo guday oo kale oo ahayd inay dhammaato 10 kilomitr weli aan lagu guuleysan in intii la rabay la dhammaystiro dhibaatooyin jira awgeed oo hadda aan u fadhina inaan xallino magaalada jijiga oo kale cid walba way arkaysaa wixii laga qabtay marka dhanka waxqabadka waxaan isleeyahay intaan soo diyaarino bal wixii mashaariic ahaa ee la fuliyay intay la egyihiin dhanka shaqa abuurka dhanka wadooyinka in marka la soo bandhigo iyadoo intaasoo dhan la qabtay haddana baahida jirtaa maadaama aad u ballaaran tahay weli baahiyii waa la kafeeyey lama odhan karo laamiyada oo kale waxaa socda ugu yaraan 15 mashruuc oo laamiya oo federaalku ay maal gelinayaan oo u badan gaar ahaan nogob erer shabeelle iyo hargeyle oo kale iyo wadiba meelo kaleba waa markii ugu horreysay ee mashaariic 15 mashruuc oo laami ah ay ka socdaan deegaankeena oo ilaa iyo 6 bilyan oo biro etoobiyan lacagteeda qaarkood kuwa shabeelle ka socda ku baxayso guud ahaanna ilaa iyo 18 bilyan lacag gaaraysa oo laamiya marka waxaa kaloo inta aan ku darayaa layrka oo kale magaalooyin 4 sac layrka la geliyay iyo kuwa soore la geliya jira marka baahiyihii maxaa laga qabtay kuwaas weeye laakiin haddii la eego dhanka tayada guldoolooyin way jirayaan waxaa jira isbitaallo muxuu ahay adeega ay bixiyaan sida loo baahna un ahayn shaqaalaha jooga sideedii aan ahayn shalay say ahayd maanta say ahayd in maanta dhaawaca laga yaaba laakiin aad la tirtirsinaysa way su-aashu
marka hadii aad u aragto in waxa wax walba ay dhameystirin yihiin ma dhameystirna waayo badan ba jira xuduudda shaqaale aan haysanaa oo ay kooban tahay aqoonta iyo xifada leh marka waxaalaha la qabtay waxa kamida jeedkiina taasan kugu dhaxdaray ee dhanka biyaha iyo dhanka adeega iyo dhanka amaankaba hadaan jirjirin dhibaato laga kulmayo dhibaatoasna waa mid taagan intaan karayno iyo inta miisaan lahayn la xaliyo la isku dayo waad ku mahadsan tahay in run ahaantii isbeddel badan baa dhacay intii aad xukunkan maamulkan cusub ee aad adigu hormood ku tahay aad kadhigodanka u tahay taas wax shakiya kuma jiraan laakiin bulshada wixii ka guuxaya iyo su-aalahay qabaan waa waajib in lagu weydiiyo marka mucaaradkii maxaafidkuna maaha in meeshii qarandumis jiro ee waxa weeye waa haddii la isdhaliilo waxa weeye waa in la isasaxo weeye marka adiga oo naga raali ah jaale madaxweyne su-aasha ugu dambeysa ee aan anigu qabo waxa weeye percentage-ka age group-ka dhalinyarada ayaa ugu badan deegaanka sooma marka maxaa qorshaysan sida nidaamka tababarka waxbarashada farsamada gacanta wax marketable ah ka dhigaya dadka oo shaqo gelin kara si xitaa haddii xitaa shaqeeyaan dadkan canshuur bay bixinayaan stimulate economy iyo waxaas way ka qayb qaadan karaan marka waxyaala qorshaysan oo sidaas ma jiraan because unemployment-kii shaqlaqaanti waa yarahay sidaad adigu hadalka u dhigtana dee dadki sometimes waxaaba laga yaabaaba inay busaaraddii iyo abaaraha isku khaldaanba marka arrintaa maxaad ka oran lahay arrintaa waxaan ka oran lahaa shaqala-aan baahsan baa ka jirtaa deegaanka waxay isugu jirtaa midi fursadihii oo jirin oo cududa dhaqaalaha oo aan cududa shaqaale ee jirta iyo dhaqaalaheenni oo islahayn midi waa taa midina waa dhaqanka jira oo shaqooyin badan oo jira oo dhalinyartu inay ka shaqaystaan ayna u arag inay haboon tahay shaqooyinka xoog oo dhan lebararka shaqooyinka layidhaha oo dhan dad kale aynoo qabta ilaa xoolihii baa meelaha qaarkood dad koonfur ka yimid etoobiya inoo raacaan marka labada arrimood capacity-gii dhaqaalaha oo aan ka tabar yar cududii shaqaalaha ee soo baxday ee joogta iyo shaqooyinkii wixii loo yaqaanay oo soo koomay oo dadku shaqo dowladeed iyo white collar shaqooyinka la yidhaahdo shaqooyinka raqabada cad uun keliya xoogga in la saaraya aad muddo taa waxaa dheer systemiskii kale dadka dhiiri gelin lahaa shaqa abuurka ee ka baxsanaad nidaamka dowliga oo runtii meeshii aan jirin private sector-kii bunuugtii telecomiskii muxuu ahaa beeraha dad ka shaqaysan lahaa xoolaha kuwii ka shaqaysan lahaa xirfadaha kale service sector-ka iyo hotels-ka iyo ka shaqaysan lahaa oo dhan oo dee shaqooyinkii noocaas ahaana aynan deegaankii ka jirin iyo warshadihii iyo hal warshad oo waddanka deegaanka laga sameeyo waxaa laga yaabaa 30,000-40,000 qof inay shaqo ay u abuurto oo toos arooti u shaqatinaya iyo 30,000-40,000 oo value chain-ka ku xidhan oo iyaguna kuwii wax u keenayay ee ka shaqaynaya marka dhaqaalaha oo aad hooseeya waxaa isbeddel kadib la sameeyey formal sector-ka iyo shaqaalaynta dowladda ilaa iyo 35,000 dhalinyaro gaaraysa yaa civil service-ka lagu soo kordhiyey oo ku soo biiray waxa kale oo runtii la sameeyey shaqa abuur la sameeyey baa jira shaqa abuurka la sameeyey dad badan oo ka faa'iidaystay way jira ka faa'iidaystay oo dhalinyaro u badan baa jira kaa in la sii xoojiyaa la rabaa laakiin lacagta kaas la gelinaya way koobantahay marka loo eego baahida waxaan hadda bankigan isleenahay hadda la sameeyey dowladdu ay leedahay badankiisa haddii lagu guuleysto in dadkii laga caawiyo in cagafyo loo soo iibiyo in booyado loo soo iibiyo in hoteello ay dhisanayaan la fangareeyo in xoolihii haddii iib geynayaan oo kale meelaha ku la siiyo marka dhaqaale ka fara ballaaran oo capitaloo dadkii la siiyo in la helo ayaa iyaduna muhiima maalmaha waad arkaysay goday oo kale dad dhalinyaro u lagu wareejiyey waa xafiiska irrigationku masnooyinku uu siiyey dhul ay qotaan oo wax kala soo baxaan runtii haddii beeraha iyo xoolaha iyo sektoradan kale laga shaqaysto deegaankii wuu dihin yahay wax farbo laga shaqaysan karaa jira maalinba maalin ka dambeysana arrintaas way soo koraysaa waxaa kaloo loo baahan yahay private sector-kii inay noo yimaadaan hoteeladii muxuu ahaa airportkan jijiga oo keliya oo haddii international laga dhigo oon dalbanno oo falaadii international ay ka baxayaan inta qof ay ka faa'iidi karto waad garanaysaa marka fikra noocaas iyo way jiraan shaqa abuurku waa la ballaarin karaa haddii arrimahaas o dhan hirgalaan laakiin duruufihii labadii sane u dambeeyey dalku waad la socotaan
dagaalkii iyo xaaladihii jiray iyo dhanki martay culaysyadii siyaasadeed ee ka jiray gudahan waxay ku soo beegmeen xilli investoriska iman lahaa dalku ee waxan qaban lahaa laftigoodu ay orin jireen ama doorashadu hana dhaafto ama dagaalku hana dhaafo marka way adag tahay in xaaladda deegaanka ee Soomaaliyeed laga hadlo iyadoo aan maskaxda lagu haynin duruufihii ku hareereysna dalka iyaguna aan saamaxaynin in investment ballaaran uu soo galo oo kalsooni ballaaran dadku ay lacagta ku keenaan dalka imika shaqo abuurka aynu ka hadlaynay iyo xoogaa maalgashiga marka wasiirka macdanta iyo tamarta wuxuu ku soo wareejiyay 50 milyan baan madaniyo bir asma oo laga qaaday shirkadaha hadda ku hawlan shidaal barista marka dakhliga kasoo galaya shirkadaha sidee loo xakameeyaa ma jiraan wax corporate social responsibility product sharing agreement بعدما سومالي ده الكورات هاي also أو يبدأ يهين إن وحيلا environmental impact assessment يو حمل السمية إن وحن كلا كوضع مركنا عليه هاي product sharing agreement يو إن corporate responsibility تات لفت يدا شقة أبور سمين كرتب بعدما شركة ده إن شقة له ودي أما دي hotel يجلي كران أما ملا لقي يشاري كران أما service أما أنتو restaurant موت شقة أبور كوا بدنا يا هدي حركات ماشي كتشرو marka arinta sidee u aragtaa ee arintaas waxaan u maleynayaa xil xidha macdanta ama shidaalka kale su'aashaadu waa diyan eegno sharciga dalka u yeela arimaha shidaalka kale waxa laga maamula heer federaal awl hore wax sharci iyo qoraamo jirin oo la xidha arinta laakiin sanad ka hor baan filaya iyo sanad bar ka hor midka ahayd ma hubo laakiin dhawaan intii isbeddel ka dib ahayd waxa la ansixiyay oo baarlamaanka dalku ansixiyay kala qaybsanayo faa'iidooyinka ka soo baxaya macdanta waxa loo yaqaan high value minerals oo dahabka ku kamid yahay iyo shidaalka kale marka deegaankeena kale hadda kor sidii aan sheegnay boqolkiiba konton in faa'iido ka soo baxda shidaalka marka la soo saaro deegaanku u yeesho boqolkiiba 25 federaalka dawladda federaalku yeelato boqolkiiba 25 non producing regionska deegaanada kale ee dalka ka tirsan ee laakiin aan soo saarin shidaalka ayaa loo qaybinaya sida ku qoran marka arimihii noocaas ah way jiraan oo saasi u qoran yihiin waxa kale oo jira marka baaritaanka la wadana royalty lacag kooban oo 4% gaarisa oo royalty la yiraahdo tan shirkadaha laga qaada jira waxa kale oo jira canshuuraad saad sheegtay dhulka iyo la xiriiro laga qaado marka awl hore arintan cid wax war u haysay iyo cid ogeytoona ma jirto saad maanta aad la socoto shuruucda jira hadda la qoray shuruucda waa la sabuubi karaa waa laga doodi karaa konton maxaa loo siin 70 maana la siiyo waa la oran karaa waana arkay dad lahaa waa ma jirto arintaasi oo wax baarlamaan ansixiyay oo hadda videogeedii iyo wixeedii baarlamaan ansixiyay lahaa ma jirto aad moodo kolkay siyaasiyiin faraxsan yihiin bayaanada inay ogol yihiin kolkay xanaaqaan ay ka leefayaan aad moodana way jiraan laakiin xaqiiqan waa wax macnaha bayaan baarlamaanka Itoobiya waxaad su'aasho kaliya noqon ma ansixiyay baarlamaanku isma ansixin baa meesha taalla waa wax macnaha muran geli kara maaha xilligan waa xilligii age of waxa weeye technology taa marka laga tago hadda kor arintaas ma jirin kontanka milyan ay xitaa hadda naloo keenay awal hore على عدان تاسو كله لوما كي يجرين لكن أنا هذا وحنا طلبناي إن وزارة المعدن تو أي أتمادو كابينيجا وبرزنتيشن أي نوصل ميان القاب كي العجهن لو قيمي إن نوصل ميان مركا على عدان إيراد ولو بهني هاي حسابا إيراد ولو بهني هاي ده تكون حق بيقول يهين سؤالها إنه عاصين أي سوق هذا دولة وي ديار بقطها وحي قرا إن لها الجن كهل جنتو أو أي دناها شعب الصوماليات بيسكت لو بهني لا تكتو wixii laakiin uu noqdo wax xuquuq salaysan ayaa loo baahan yahay oo si nidaam hadana loo gudbinayo marka arimaha jira waa kuwa lacagtaas horta kamiliyana waxay la waxa sida sharciga yaala 19 ama 15 la gelinaya aaga shidaalka oo kale ka soo baxay marka social responsibility sharci ahaan wuu jiraa laakiin social corporate social responsibility oo qalma tacadiga iyo dhibaatooyinka dadka meelaha shidaalka jooga ilaa iyo hadda lagama hayo way jiraan ceelal kooban oo meelaha laga dhisay way jiraan
jid malaha meesha shidaalka imikan ka hadlayna hada tagto wax jid oo maraya ma jiro oo hagaagsan ma jiro iskuulad malaha laga dhisay marka ma oran karo wixii u qalmi ba meesha la galiyay laakiin waa waxaan u taaganahay hada intii aan ka soo gaarnay inaan lacagtaana gelinno dadka aaga ku noolina dhibaatooyinka ka soo gaaraysa environmentiga iyo cidiga kale ka soo gaaraya wax u kaba inay helaan xaq ay u leeyihiin anaga diyaar baan arintaa inaan wadno sax aad baad ugu mahadsantahay in su'aashan ku soo gabagabeynaya waxa weeye isbeddel badan baa dhacay maanta anigu intaan jigjiga dhex istaago dowladda waa dhaliili karaa ama madaxweynaha waa dhaliili karaa haddana sidaas ay tahay si nabada ayaan wadada u maraya oo aniga oon cabsi ugu jirin marka waxyaalahaas waa isbedelada fiican ee ka dhacay deegaanka laakiin waxaad moodaa dowlad deegaanku inay ka yara gaabisay arrimaha saxaafadda oo macnaha xitaa dad badan baa waxay yidhaaheen kama soo saxaafadda independence-ka kama soo warbaahin karaan meelaha abaaruhu ka jiraan marka arrintaas maxaad ka oran lahayd arrinta waxaan ka oran lahaa xorriyadda dhanka saxaafaddu deegaanku waxaan isleeyahay idinka kamakhraati ah oo caawa cidaad rabtaan magaalada rabtaan intaad la hadashaan live soo gelisaan iyadoon dowladda idiin tilmaamin wareysan kara cidaad rabtaan waxa telefishin jooga iyo waxa deegaanka joogana saacad walba way soo tabiyaan waxaan invite gareynay international mediaga waan la hadalay shalay u dambeysay The Economist iyo jaraa'idadii caalamiga ah inay yimaadaan kala hadlinay Al Jazeera laga sii daayay dhibaatooyinka jira ee abaaraha la xidhiidha BBC-da ayaa laga sii daayay waxaan leeyahay profile kii ugu sareeyay BBC Soomaaliga timid oo joogtay kuwii kala jooga taas iyadoo sidaa oo shacabku ay mukhaati ka yihiin maanta in la sheegi karo in abaaraha ka jira deegaanka iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanka la sheegi karo inaan la sheegi karin oo iyadoo ay mukhaad shacab ka yihiin haddana waxaa jirta dadka u adeegsanaya saxaafaddu siyaasad kale iminka qof wariye ahoo halkan jijiga ka baxayo oo leh waxaan soo eegayaa abaarihii oo markuu sii baxayo leh dadkii dhintay baa soo sawiraya inay dhinteen inay dhimanna war uma hayo isagii baa dadkii dhintay waa inaan soo helaa dadkii dhintay dowladda ka seexatay leh sii socda inuu siyaasi yahay iyo inuu wariye yahay adugu waad kala saari kartaa marka waxyaalaha misinformationka iyo fake newskana still anagu ma diidayno oo intaanu boolis hor dhigno ma odhanayno ha samaynine in wixii hadduu been yahay inuu been yahay la khashifo oo lasoo dhigo hadduu buunbuun yahay inuu buunbuun yahay la muujiyo hadduu sharci darro yahay oo waxyaalo been ah uu yahayna hadee sharciga lagu qaadan baa loo baahan yahay waxaan is leeyahay saxaafad kastoo adduunka ka jirta qawaaniin bay leedahay qawaaniinta in la raaco oo qofka wariyihii mas-uuliyad uu isa saaro waxaan uu report garaynayo inay run yihiin mas-uuliyad baa ka saaran baan qabaa media ethics-ga ma la ilaaliya maylama ilaaliyo anagu intaan karayno ma ka soconaa ha waan ka soconaa ma jiraan qaar aan xidhnay iyo qaar aan u diidnay ha way jiraan waxaan aaminsanahay inay sharcigi noo yaalay ay ku xadgudbeen sharciguna ra'yi ma aha waa waxa qoran marka cidda muxuu ahaa qortay ama ansixisay ay u aragto wey marka waxaan is leeyahay saxaafadda dhibaato kama jirto deegaankanaga maalin walba waxaa ka hadlaya siyaasiyiintii maalum walba dhanyartii baa yaa fikirkooda sheeganaysa social media ma maanta media ugu ballaaran adduunka jira waa social media cid loo haysta iyo cid loo qabsanaya ma jirto in fact waxaan aad iyo aad isugu daynaa inaan minimalist noqono nalagu canaananaya dadka sharciga jebinaya social media ee in la xidho raba ma talaba ka qaadaan yaa nalagu canaanta qof aflagaado shaqsi ka shaqaynaya qof been sheegaya qof isku dir bulsho ka shaqaynaya oo sibil cadaana wixii u wada waxaan isku dayay maadaama shacabkana uu xanuun ay soo mareen intii la karay in loo soo tadheereeyo aad iyo aad baa dowladda lagu dhaliilaa aad iyo aad baa lagu canaantaa arrinta xagga shacabka oo la yidhaa waxaan waxaa dhowranaysaa inta qacamaha la isula tegayo waayo qofka karabadiisa lagu xadgudbo cishada dambe uu aargoosan intuu dhaqaaqo qofka kale midi ku dhufan karaa haddii aan sharci ka qabanayaa jirin qofka qofka caaya marka maadaama basaylkiisi bulsho uuna jirin weli haddii dadka la xirxirana ay abuurmayso xanuunkii shalay jiray inuu soo noqdo waxaan isnidhi in muddo ah in xorriyadda la siiyo laakiin waxaa jira baryahan kooxo is abaabulay oo matalanba maanta down down Mustafa ama down down Cagjar qofka la istaagaa wadada jigjiga isagoo ka hadla hotel ama magaalo ka hadla cid hoos u eegaysa ma jirto laakiin waraaqo habeenkii la daadinayo arkaysa inta la qoro laleeyahay xalay baa la daadiyo oo lasoo sawirayo televishinki waraaqii la daadiyo uma baahna hotel intuu qofka fadhiisto iyo odhan karaaba marka warqadda yaa daadinaya banaanku ka odhan karaa marka waxaad moodaa
qaab yar ah waagii xukuumadii hore jirtay oo kale sidii loo halgamayay in loo halgamo dad ku fikiraya inay jiraan oo duruufaha deegaanka ka jira duruufo aan ahayn inay adduunka tusaan in la cunaqabateynayo in afka lahayo kuwaas waxaa ku jira kooxo raba inay qalalaasi amni abuuraan waxaa ka mid a koox nairobi joogta oo dhallinyarada lacag u soo dirta oo rabta in magaalooyinka qalalaasa ka dhaco oo faldembiyeedyo la sameeyo warqadaha maayaga daadinaya haba yaraatee wax sharci iyo nidaam toona iyo siyaasad toona aan ku jirin ee ku jira inay dhibaato dhaco daddhintaan oo qaarkood annaga macnaha toos u odhanaya dhiig baan faraha u gelinayna kanaan samaynin marka kuwa oo kalena inaan la halgano oon ka ilaalino ummadda waajibna saaran wey waana la dagaalamayna waanan ka qabanaynaa ummadda magac saxaafad iyo magac xorriyadna qalalaasa in lagu abuuro ma ogolaanayno marna ma ogolaanayno waxaa hadda la diidaya free haber iyo waxaa maaha waxaan anugu samaynaynaa qofkii siyaasi aragti siyaasadeed qabee shacabka ka iibinaya ha ka iibiyo qofkii fikir soo bandhigaya ee dad ku qanciyaa ha ku qanciyo rosaska ay qaadanaysa ha qaadato marka saxaafad la caburiyaa ma jirto maalmahan waad arkaysan jijiga in lalahaa ciidamaa lagu soo daadiyey kana la sameeyey ma jirin waxaasoo dhan been baahay kulli waad mahadsantay jaale madaxweyne waxaan ku soo wareejinayaa axmed waad mahadsan tahay waqtigu maadaama yarya waa su-aalayga aad baan usoo koobayaa dhinaca siyaasaddan ka hadlayna haddana waa taabatay baryahan waxay u egtahay in dad badan ay qeelqeelinayaan oo ay xor u yihiin in ay waxay doonaan sheegaan ha noqdaan madaxweyneyaashii hore ha noqdaan qolyaha hadda ku sheegaysa nairobi ha noqdaan odayaal hadda hadlayay maalin dhaweyto sababta keentay inay hadlaan ma adiga oo caburiskaagii badiyeyba oo dadkii ay ka hadlayaan ma daciifnimadaada madaxweynenimo miya mise waxa weeye xoriyata qoolka ayaa badatay bal isqabadsii waa sheekadan isqabsan laadahay toddobaadkan noyska siyaasaddu kor buu u kacay wuxuu la xidhiidhaa shirka xisbiga barwaaq uu qabsan doono ee congresska ayuu la xidhiidhaa waa seasonal kacdoonka noocani marka doorashay jirto marka tigreyga soo dhawaaday la yidhaa marka filitaan siyaasadeed oo hadda kan xisbiga dhexdiisa arrimaha wax kasoo daataan oo kale ah waxaa la sameeyaa dhaqdhaqaaq fara badan oo hadal iyo caburis iyo shacabkii oo waxbiyadiidsana cidda lala hadlaya inta badan annaga maaha cidda la rabo in la qanciyo annaga maaha cidda gacmaha laysu saarayo cidda loo qayliyo cidda odayaasha videoga laga dubayo annaga maaha waa cid kale lala hadlaya oo maadaama oo dhaqan ahaan xukunka halkan marka la bedelayo adsaba laga bedelo eegana adsaba laga bedelayaa fikra haddii aan ku qancino adsaba inay dhibaato jirto adsaba bedelaysa fikra maadaama uu jiro oo isbedel ka dhacay dalka iyo ismaamulka soomaalidu a haysato oo aan la aqoonsanayn ay salka ku hayso weye waxaan u arkaa maaweelo laba wiig saddex wiig socon karta natiijadeeda waan u joogi doonaa haddii aan la yidhaah waxaa taa garab socda wax hataa anagu ma diidayno taa siyaasiyiintu na dhaleeceeyaan odayaasha annaga nagu qanacsanayn telefishinada ka hadlaan odayaashu intaa oday hadashay hadday toban hadasho soddon kale oo hadashaa la helaynaa oo annagana taageersan in lagu kala qaybsan yahay ra'yiga dowladdana waan ognahay oo dadna taageersanya dadna diidan jiraan taas ceeb ma laha haddii xisbi iskhilaafsan uu jirana dee xisbigii shaqadiisi way socotaa oo congresskii iyo conferencedii wuxuu waa la qaban doonaa taana waxaa inaga xiga saddex toddobaad baa inaga xigtaa haddii aa la yidhaah iyana waan u joognaa laakiin waxa oo dhan muhiim dhibaato weyd ma laha waa wax fiican oo inoo soo kordhay weye in dowladdii la dhaleeceeyo in scrutiny lagu sameeyo la yidhaha abaarihii mayna ka jawaabin inaan istifaacno oo nidhahno abaarihii waan ka jawaabnay waa wax inoo soo kordhay oo shalay aan jirin oo aad iyo aad u wanaagsan arrinta abaaraha waan si fiican u galaynaa madaxweyne waan kusoo noqon laakiin arrinta ku saabsan qalalaasaha in xoogaga tigreega ay maal gelinayaan caddayn baan u haynaa in assignment lasoo qaatay aa magaalooyinka soomaalida dhiigga ku daato caddayn baan u haynaa maalin walba waxaan haynaa wixii lasoo diray telefoonadii iyo wixii lasoo diray baan haynaa taa marka ma ogolaanayno boqolkiiba boqolna capacity-ga aan ku joojin lahaa waan leenahay laf bay toobin ku hayaan yaan isleeyahay dadka noocaasi ma ogolaanayno qalalaase amni in laga sameeyo deegaanka cidda lugta kulana deegaanka inta joogtana waan kula xisaabtamaynaa inta dibadaha joogtay soo abaabulaysana se matter of time in waxyaalaha halka ay ka wadaan lagula xisaabtamo si shaksiyan lagula xisaabtamo waa iman doontay haddii aa la yidhaah xukuumaduna su-aal madaxweyne adoo raalliga ah
إن حسب قصعتان كبي بيجا حضرته كا أساس ماي إن وحن أقولنا كلا تحسب قصعتان وآن الله فإن هذه أساس تين لغو إذن يو قارنا يا هذه كلها تيران so إن هرتا هذه تبي بيجا كشوابي آن لفت يا هو جامية ما هو جامية هذه الدورة تمسه مادي إن أروكا آن لف وحاس خلافي قدومي هي قدومك هينكي markii isbeddel ka dib xagga nuu baas khilaafay marka waxaan masaysnay laa masayo hadii mudane shaale ama mudane ibraahim oo halkan jooga mudane aadan ama mudane ragan xisbiga bb hoggaamiye ee soomaalida halkan jooga ay kala baxaan ee hoggaanka jooga ilaa wixii muuha iska sheego un ma hamugta waa in wixii wax weeg u jiro ama hadii de xisbiga barwaaqo waxa xukuumada ra'iisul wasaaraha dalka xukumee isaga iyo anaga aanu kala baxno oo lagu kala leexdo de xisbiga leadershipkiisa waxa kala leexday ba la oran kara laakiin qof suuqa iska jooga oo banaanka jooga haduu yiraahdo xisbiga barwaaqan hay de macnaha wax fara badan oo significance iyo siyaasiyana leedahay ma jirto de qofku wuxuu hormuska sheegan karaa laakiin macna badan oo significance politically null and void important ma dadka xisbiga ka hadlaya sheeganaya in lagu magacaabo xilka laga qaado iyo xisbiga laga saaro walaba arimo kala duwan wadada loo marana waa la yaqaan hadaa leedahay xilki maxaa laga qaaday de xilka waa wareegto xilku cid baa ku magacaado markii horeba inta tartan imtixaan aad u gasho oo suuqa aad imtixaan laga qaado oo saxiixdin baad ku soo qaado imtixaan aad baastay opinion dadkii hoggaaminta ay joogay baa idii xafiiska hay'ad baa ku haboon eegana cidii meesha joogtay baa tirin kaas meesha kuma haboon so political appointment dowladdu kuma gacawday iyo xisbiga in laga saaro waa kala gaar hadaan leedahay xisbigii baa laga saaray holadan xilliga idii xisbiga ma yihiin iyaduna process bay leedahay guddi baa jira oo ah guddiga auditka ayaa jira wadooyin la maro loo cawdaa jira laakiin adiga oo la shaqeynaya garab kamid oo nalaf adiga oo la shaqeynaya Congress maxay adoo la shaqeynaya adigu iyaga xogta ka qaadanaya xisb ma ahan kartid categorical xisb ma ahan kartid waqtiyar bayno harsan xidiyaha hawshaas lug kula hoodana cawda loo jaraya xisbiga kama mid ahaanayaan cid la cidii xisbiga ay raali gelisay ku biirayaan way raayeen waa taas waan ka gudbeynaa madaxweynaha waxa lagu dhalilaa in aad dadka iska xidid oo aad ma taqaan laba wiig saddex wiig inta xidnaadaan iyada oo adan wax sharci ah aadan marinin haddana la sii daayo maxaa keenay xubno badan oo la faad xirtay dad kale too waad xirtay xitaa kuwa daraa iska soo shaqeysteen waad xidhay waana la sii daayay maxaa keenay in dadkan aanan sharciga la marsiinin sababta lagu xirayna loo sheegi waay maxaase afiskan keena mar walba waa sax waa laba arrimood mid waxa weeye waa jilic ka jira xagga hay-adaha amniga jilic ka jira oo matalanba qofka marka la soo eedeeyo waxa xiraha hay'adaha amniga hebel saasu sameeyay oo ku qabanay hebel isagu waxa sameeyay qabanay loo oranayo marka dambana cadeyn ku filan qofkii cadeyn ku filan marka maxkamadii la tago ee nidaamkii la galana cadeyn ku filan qofkii wixii lagu eedeenayay inta badan in la helaa xagga capacity-ga maadaama ay fiicneen lama helo inta badan marka waxa imaneysa qof dambi galay yaan la xirin lama oranayo hebel meel buu arin noocaas wado uu sameynaya la oranayaa oo ciidankii iyo amnigii iyo booliska shaqeynaya ku qabanaya marka meelaha qaarkood waa iyadoo thresholdiga cadeynta la hayo iyo dembi lagu soo eedeeyay aynay iswaafaqaynin makhaati beenaali iyo garaac iyo torture in la sameeyana dee uma baahnin hadda sida shalay jirtay oo dadka maadaama la soo xiray waa in la xukuma wax la yidhaa ma jirto talabaad waa jaleec annaga xagga annaga siyaasiyan oo qirayno oo dad dembiilayaala oo xilligii kala guurka transition mentality nala dheeraatay transition macnaha maadaama kala guur lagu jiro caqabado badan heshiisiin ay jirto dadkii dadka laayay dhibaateeyada suuqa ay taagan yihiin ka inta yare ee lacagta xaday wax isdaba mariya waraaqaha ah aan ka qaadno aan erino iska dayno waxyaala noocaas ah oo khalad ahaa
oo dhankanaga ka yimna way jiraan oo inaan saxna u baahan go'aankeedna waa la qaatay in arimaha noo caasa la saxo ee marmasiyadaba ma si haysano dhalisha waan qaadanayna in dadka iyagu cadeyn ku filan lahayn la xirana waa khald waan qaadanayna in dadka iyagu cadeyn lagu hayo la sii daayana waa khald labada goldoolba way jiraan labada waan saxayna waa maasanta in madaxweynayaal baa hadda ma dhawayta hadlay oo dhahay ma taqaana annaka xaqiini baan weynay in ballamo madaxweynaha noo sameeyay ballamiyo dhana muuna qabanin haddana waxaan lahayn buu naga qaaday qaadba beerahoodi wax ka sheeganayay in madaxweynayaashaas maxaad ugu jawaabaysaa marka ugu horreysa madaxweynayaashaas badankoodu dad aan garanayo oo shaqsiyan aan ixtiraamo weeyaan ayni ahaan iyo adeeg ay soo bixiyeen intaba ixtiraam bay ku mudan yihiin waana ixtiraamayaa wayna og yihiin inaan ixtiraamo waxaan halkan kusii dheeraanaya maaha waana qiyaasaya qaarkood gafka ay shaqsiyan ay iga galeen inay iga raaligelin doonaan maadaama aana ka mudnayn waan qiyaasaya insha allah hadii layidha laakiin markaan ka jawaabno arrimaha hadda taagan waxaa jira sharci 2003 soo baxay 2003 taariikhda Ethiopia taariikhda Europeanka waxay noqonaysaa 2010 oo privileges ama maamuus u ogolaanayay madaxweynayaasha hadda inaan gudihiisa sii galo waa laga fiican yahay waayo sharcigaasi 2010 uu soo baxay wuxuu quseeyaa wixii 2010 ka dambeeyay retroactively uu shaqeeyo sharcigu maalinka la saingareeyo ee heshiiska la saxeexo ayuu dhaqangal yahay sharciyan legal argument waan keeni karnaa anagu hadda eega legal argument hadii la eego sharcigaas wuxuu quseeyaa uun cabdi ile iyo aniga hadii la eego xilligii hadii la eego legally if we are legalistic and wa wax dadka sharciyaqaan ku joogan so grandfather ma dhal ma sharciyaqaan xilliga de sharciyad maalinka madaxweynuhu saxa laga bilaabo cabdi ile ba saxa anigu amendment kan hada aniga hor yeela wa amendment wa ku waxyaalo laga saxayo weeye laakiin sharciga waxa saxay madaxweynuhu hore saxay wuxuu dhaqan galay 2010 wuxuuna quseeyaa madaxweynaha imanaya 2010 ka dambeeya isla sharciga hadaan raacno waxa ku qoran sharciga madaxweynaha maamuuskan mudanaya shuruud uu leeyahay koow waa inuu 5 sano dhamaystaa ku qoran one full term anuu imika eligible mahay sharciga hadaan maanta xilka ka tago eligible mahay waa inuu 5 sano dhamaystaa ku qoran oo term yahay inuu dhamaystaa ku qoran waxa ku qoran waa inuu dambi gelin dambiya galayaan gelin subjectivity siyaasadeed yeyna gelin oo aniga ba dambi baad gashaa lay oran doona madaxweynaha igu horeeyay waa la oran doona bas subjectivity ga siyaasadeed aan ka saarno sharciyan dad baa maxkamad loo haystaa oo xiran ba hadda kolka in loo arko eex inay tahay inaad tiraahdo qof sharciyan dambi loo haysto oo maamuus inuu gelin aan iska hubiyo in loo arko ama uqdad inay tahay in loo arko akhrada iyadoo aaminsanahay qof dadka dhibaateeyay inuu maamuus mudnayn hadda ugu laakiin waxaan ka hadlayaa sharciyada legally saas ay tahay nimanka adeereedaya waxay weydiisteen uma diidin eegana uma diidani wixii maamuus aheyn isla garanay ee ballan ahaa jireen sidiisu buu ahaanaya ama qaanuunkan meesha ku qoran yahay uu ogolaado ama yuuna uu ogolaanayna xukuumaddu xaq waxay u leedahay inay iyadu go'aamiso arrangements dadka lagu maamusayo bayaankan ama uu ogolaado ama yuuna uu ogolaan waxaan ka hadlayaa sharciyadeeda laakiin duruuf dagaal iyo duruuf abaara inay soo dhexgalay mana qabo inay hadda ahayd xilliga ay ku habboonayd arrimaha in la soo qaado mana qabaanu waa kow laba siyaasiyan haddaan ka hadalo qofka madaxweynaha noqonaya iyo damiir ahaan ummadda wuu adeegayaa dabcan laakiin isagana waa loo adeegayaa eega anuu madaxweynaan ahay mushaahar baan qaataa gurigaanaan deganahay muxuu ahay dhaqaalahaan cunayo iyo waxaan ku noolaho dhan shacabka masaakiinta canshuurta laga soo uriya baa laga siiya kolkaan adeego adeegii bilaash maana ku adeegan mutadawac ma ahayna dhaqaala laigu siinay markaan xilka ka tago anay igu taallaa go'aankan gaadhayo haddii le maamuus hadal waxay u taallaa shacabkii u taallaa anuu shaqsiyan fikr ahaan mustafahaan in guri la isiyana ma rabo in gaari la isiyana ma rabo waxaan aaminsanahay abaalka shacabkaas ku galay in mas-uuliyadda ay kugu aaminaan aanad adeegto adigana ay kugu adeegaan inay ku mutaysteen inaan jaamacadda wax ka dhigo inaan agoonta koriyo inaan agoon ururiyo inaan wax ummadda kusoo kordhiyaan qaba marka mansabka siyaasadeed ee soo qabatay laftigiisu privileges-ka uu ku siinayo ma aha oo keliya uun dhaqaale inuu noqdo ma
muqaaxida markaad fadhido haduu qofku salaamo si fiican kuu salaamo haduu shaah kaa bixiyo haduu lacagaad iska bixinayso cunto ku yaa ma bixinayso waa ixtiraam ixtiraamkuna dhaqankaaga iyo waxaad soo kordhisa baa lagu hela marka ixtiraam loo diiday nama garanayo hase ahaatee waxaan u arkayay inay ahayd uun baaq siyaasadeed oo arrimahan guuxa hadda jira la dhex gelinayo dawna maaha cidda arrintaa ku hadlaysaana daw ma aha arrinta ay ku hadashay marka ru laga hadlo siyaasadda way dhaliili kartaa abaaraha lagama jawaabin oran kartaa laakiin lama ixtiraamin ma oran karto iyadoo og waxyaala fara badan oo halkan in laga sheegaan loo baahnayn oo maamuusa qaarkood baan anigu baarlamaanka soo gala ku intaan la hadlay baarlamaankii haddii socday qaarkood baan la hadlay dadka hadlaya oon ku wadi laydikama maarmee baarlamaanka soo gala laga yaaba dad inay khalad u arkaan marka iyagoo xaqiiqada og maanta in arrintaa ka hadlaani saxna maaha gobonimana maaha gafna weeye baan qabaa arrinta sharciyadda marka laga yimaado dooda qofka madaxweynaha noqonaya maamuuska uu yeelanayo iyo intuu le-eg kaanayana miisaanka ummaddan ay leedahay iyo kabasitigeed in la le-ekeysiyaan qaba anugu cid waliban bal waxay hadda haysata iyo waxay mudan tahayna hal la eego laftigeeda waxay dowladda u ogolayd xaq u ogolaa inay haystaan iyo inay ka badan tahayna iyana aan hoos u egna qaba ugu dambeyn markaad mansabka ka tagto haddaad siyaasi noqoto haddaad ganacsato noqoto oo siyaasaddii laguu jirjiro oo ganacsigii laguu jirjiro lama xidhiidho in maamuus lagu siin waayo lama xidhiido haba yaraatee adigaa sababtoo ah waxaa jira kolkaad madaxweyne ahayd ed ka tagto xilka is-uruurinteedii baa lagaaga baahan yahay haddii kale inaad si bilcadaana maanta laga bilaa siyaasi baa intaad tidhaahdo wixii siyaasiyiintu kale mudan yihiin aad gashaa laga rabaa marka waxaan isleeyahay beerka jecli hayda jecli dawmaha waa warku cadya waxaan rabaa inaan aan ka gudbo because abaarihii weli maanan taabanin laakiin intaanan taas aanan gelin madaxweyne waqtigan uu nagu yaryaa waan ogahay siyaasadda deegaanka waxaa lagugu eedeeyaa inaad aad on lef aad kala qaybisay waxaa kaloo lagugu eedeeyaa inaad aad cadaawad gaara aad u leedahay guddoomiyaha maaday maxaa keenay arrintaas maxaadse sharciga etoobiya haddaad ictiraafsan tahay ururka keliyaata ee etoobiya laga ictiraafsan yahay uu yahay kan uu maaday hogaaminayo maxaad kuwa kaleeta aad u wadwadataa bismi illahi raxmaan raxiim waxaa marka ugu horreysa waxaa lagu eedeeyaa markaad leedahay yaa igu eedeeya su-aashu weeyaan haddii cidda igu eedeysa ay ururkii uun yihiin macnaha ururkaasaa kugu eedeeyaa fiican arrinta ku saabsan ururka ururku wuu kala jabay wax qarsoonna ma aha waxaana iskhilaafay waa guddoomiyihii guddoomiyey ku-xigeenkii markaa jiray wey waa urur iskhilaafay annaguna ciddii aan nala shaqayn lahayd ee aanu isfahannay ee mabda aan isku fahnay inaanu israacno oon wada shaqaysano wax noo diidaya ma jiro haba yaraatee guddoomiyahaad sheegi laftigiisa waa loo bandhigay xukuumadda in loo shaqeeyo dowladda u dambeysa hadda muxuu ahaa la sameynayay waa loo bandhigay hadduu diido ciddii kale ee nala shaqaynaysa ururadii mucaaradka ahayd laakiin maanta waxyaalaha qaarkood isku afkaar aan ka nahay haddaba mucaarad weeye haddaba inaan ka wada shaqayno cid noo diidaysa haba yaraatee ma sharci noo diidayaana ma jiro nacayb shaksi ma jiro oo dadku meelna kumaanaan soo korin hantina maana kala qaadan laakiin ballanfurka iyo yaa wada haddaad tidhahdo ta u dambayso oo aan ka soo qaadno shani waxaan umalaynayaa 20 cisho ka hor inaan guddoomiyaha aad sheegtay ee maaday aan saragna baan ayaa jirta oon wada hadalay waxaan hadda ku baraarugna un haddana dhaleecayn hor leh oo nairobi ka socota marka dee in laysu garaabo oo kolka qaarkood kana ku sahayo eedu qabanaysaa kursiga hayo eedu qabanaysaa keliya yana noqonine bal si islaamnimi iyo si damiir muxuu bini aadama in lagu qiimeeyo arrimaha qaarkoodna way la quman tahay wax colaadiina ma jirto inaan walaalanahay waxba aan naga dhexaynin laakiin aragti siyaasiyadan ku kala duwanna wey qaabka uu u arko in deegaanka lagu badbaadinayo uma arko anu kuma raacsani magaca uu u arko deegaanka in lagu badbaadinayo kuma raacsani qaabka etoobiya in loola macaamilo uu uga fikirayo kuma raacsani marka aragti in lagu kala duwanaada cadaawad ma aha wax allaala wax intaa ka duwan oo dhibaataha oo aan ku sameeyey hadday jirtana hadda inaad ii sheegtaa fiican magaaladii buu joogaa dhulkiisii buu joogaa gurigii buu degan yahay ururkiisii buu dhinaciisa kaga jiraa oo hawshiisa wataa waxa lagu sameeyo haba yaraata dhibaatihi ma jirtaan qaba ma qabo haddii roolku noo kala bedelaan lahaa intaa ilag inuu ii ogolaan lahaa ma qabo anugu in haddii roolku noo kala bedelan yahay oo anugu ka banaanka jooga isnaka meesha fadhiya uu yahay intaa inuu ii ogolaan lahaa ma qabo waxa cadaynua intay ku hareeraysnayd xaggeed geli iyo bal waad noolaan doontaadiba
يا عدين وا إن أنت حتى ون يوغلادين إنك استوى ويا درسته واتكم عصنتاي عن أبارةها أقول وقت وجود البيت سؤالها وجود مكانية أبارةها أدب الوجود للي مدحويني وحلقي أبارة ديار وما ذن الحين إن واحد أقنا هاي إلا يوم أنا كنت سنة واحد قبل أن صار بي بي سي وراسي وشيكتها إلا يصدح صدح مليون يأفر قل أو كن أو قف أي حد أبارة إسلاميين إن الحين كوا مقالوين كدجان إنت بدن واحد قلته شيكتي إن أي علل ملا بدن مقالوين كقديهن محاكيني إن صدح السنة الصعودة في هذا وجود ديار جروبين أبارة way waad ma san tahay horta diyaar garow marka laga hadlayo masiibada ilaahay keeni karo tsunami iyo abaaraha iyo avalanche ka dhaca mareekanka iyo the nature ka dhamaantii hadeen u diyaar garowno ma xalin karno maanta haddu dhulgadi ka dhaco dalkan diyaar garow kasto samays ma soconayo inagana heerka nolosheena marka aad eegto hadii ilaahay roobkiisi uu iman waayo de diyaar garow kasto inu samayno waahida imanaysa inay wax ka qaban karno kulligeed ma qabaanu waxa ka si waaqici in arintii loo soo dhiga fiican laba diyaar garow muxuu yahay marka la leeyahay in cadeymo lagu hadlaa fiican iyo waxa figures of facts bishii June ka hore markii aan sameeyay qorshaha waa markii ugu horeysay ee sanduuqa emergency-ga la sameeyay xafiiska DRM xafiiska kordhiga masiibooyinka la yiri sanduuq abaaraha aan kaga hortagno lacag inoo galiyo 100 million abaaradii imadan ama dibadeed masiibooyin ugu dhacdo laba wa markii ugu horeysay ee halka aan lagu deynay degmooyinka miisaanad markii loo qabanayay la yiri degmo kastaaba lacag 1 million gaaraysa biyadaamis ha u qabsato awl hore marka ay biyadaamintu gaadho baa loo jiray uun lacag ma hayna maxan yeela ama kala wareejiya wa markii ugu horeysay baan ku leeyahay intaan aan u garanayn saddex kolki ugu horeysay ee dayrti inayna fiicneyn la ogaaday October iyo November roobku u daa ilaa December meelaha qaar ku ka daa dayrtu ana wu November baan go'aaminay 200 million maadaama roobkii xumaaday inaan ku jawaabno abaaraha kaga jawaabno calaf bal la beeray oo daawa gobolka markii abaar ka dhacday calafkii ugu horeeyay la raray waxa laga raray gudi baa laga raray in diyaar garow fiican uu jiray 200 ceel baa la qodaysan ku sheegay hadda kor oo biyaha maalgelin badan baa laga sameeyay magaalooyinka iyo miyigaba kuma fila baahida jirta waxa la leeyahay 7 million qof baa la waraabinayaa lama waraabinayo waxaa la waraabinayaa 7 milyan oo qof iyo 80 milyan oo xoolo ah actually dad biyaha inagu aynu sheegayno coverage marka la leeyahay 120 si khaldan baa loo xisaabinayaa 100 waxa la leeyahay 7 milyan 120 baa cabta la leeyahay ma cabta 7 iyo 80 milyan ama 80 milyan oo xoolo ah ayaa iyo biyaha cabta kuma filan marka arintu horta waa sida maxaa dhacay marka markii November gudi aan ku shirnay 200 milyan aan walaalta u qabanay xaaladii abaaruhu markii biyo dhaan baa la bilaabay waa laga jawaabay waa waxa maanta inay soo gaarsiiyey ilaa hadda aan ku joogno waa November December January February baan bartan kaga jirnaa inta biyo dhaamis baa socday oo loo jawaabay ka imo maxaa kaloo la qabtay waxaa la qabtay ilaa iyo hadda waxaan sameynay inaan nidaano maadaama oo hay'adihii intay imanayaan inay ka gaarsiineen lacag baanu diyaarinay 500 milyan oo dheerada ilaa iyo hadda lacag degmooyinka iyo heer kilin iyo heer deegaan ilaa 800 milyan lacag baa raashin iyo calaf iyo dawooyin iyo waxa biyo dhaamisa lagaga jawaabay maantadan kabineega shirki aan galay waxaan go'aaminay 200 milyan in cunto lagu iibiyo toddobaadkan gudihiisa tii socotay in lagu daro 100 milyan baahid 200 milyan lagu iibiyo 54 milyan in 100 booyadood oo hor leh oo heer deegaana lagu kireeyo oo bisha February iyo March loo diro hoos 100 milyan in calaf iyo dawooyinka xoolaha loo qabto caafimaadka iyo ceelashii iyo wixii laga shaqeynayna in laga shaqeeyo waxaa toddobaadkan la sii daayay 253 milyan oo lacag dheeraada lacagtii qacanta laga bixin jiray dadka saboolka ee PSMB loo jeeday maaha waa lacag dheeraada crisis modifier baa la yiraahdaa 14 ama 15 degmo oo roobku inuu gabaabsi yahay horey loo ogaaday oo loo qabtay baa jiray lacag crisis modifier la yiraahdaa oo 253 milyan hadda la qaybinaya oo socota khamiista waxaan noo imanaya bangiga adduunka ugu yaraan waxaan ognahay wax wada kale markaan ka tagno in 1.2 bilyan oo cash ah oo ah lacag loo qaybinayo dadka la siinayo marka mas'uuliyadda xukuumadda saareed waxay ahayd koow in diyaar garow la sameeyo laba in adduunka oo dhan loo sheego dhibaatooyinka waxa aad iyo aad nasiib darro ah in la yiraahdo madaxweynaha inuu ma qirsana abaarta
maxaan sameyn lahayn af ingiriis baan ku sheegnay af soomaali baan ku sheegnay af xabashi baan ku sheegnay and severity and scale dhibaatada abaartan iyo baaxadeedu horey looma arag 4 sanood baan idin ka sheegay waan ka hadal inaa kale madaxweynaha waxaan u furnay dhamaan wax alla wixii media ahno yimaada baan idin wax alla wixii hay'adaha ka shaqeeya maani deegaanka saddex waan arkay aniga xukuumad ahaan koow inaan qirna abaar inay jidda adduunkan u sheegno ku xigeenka jamciyadda qurmaha ka dhaxaysa yimid ra'iisul wasaarihii dalka yimid madaxweynihii dalka yimid ICRC baa timid WFP dadka haysta baa yimid UNICEF baa timid cid walba USAID baa timid ECO baa timid deeq bixiyaal iyo hay'ado cid u dhimantahay deegaankeena aan iman oo arrinta abaarahan lagala hadlin ma jirto intaa waxaa dheer shirarka aanan sheegin aad sabab aan kula galo telefoonka aan kula galo international media iyo Al Jazeera ayaa laga sheegay iyo BBC dadkeeni baa tabinay culimadeeni geeska joogtay baa timid abaarta qarsoon waa tii in la sheegin iyo baaxadeeda laakiin waxaan adigoo raaliga ugu eedeynaya waxa kale intaa waxa kale nasaaray aniga mas'uuliyad inaan ka jawaabno waan ka jawaabnaa kuwa wax ku sheegay ma eedeynta baa adigoo raaliga lacagta xagee taala ikad lacagta xagee taala iyo meel bay ka dhacdeeda ee lacagta dadka suuqa fadhiya ganacsatada maaha waxna weydiinaya lacagta baarlamaan baa jira xafiis baa jira maaliyad baa jirta cidii xog rabta inta u tagto way weydiin kartaa hadana waa loo soo bandhigaya waxa la iibinayana shacabkii bay gaaraysaa raashinka la iibinayo biyahan la wada ya shacabkii bay gaaraysaa laakiin mas'uuliyadna ma saarnaa qofka ganacsada meel joogi iyo suuqa socod qof socodiyo lacagtii awayna ma oran karo lacagta waxaan weydiinayaa baarlamaanka shirki baa hadda socda oo bilaabmaya shacabkii matalan waxaan u soo socdaa ka jawaabaysa madaxweynaha ku weydiinayo su'aala waxa lagu eedeynayaa baarlamaan ma shirin national emergency command dhawaaqin and budget ki dawladda maadan kala fiis wax afcad waxad ku tiraahday annagu qorsho budget ka dawladda ma qabaaraha uma qaybineyno kadib waxa lacag 15 milyan ah ayaa adeenan khadareen ayaa ilaa haddirta aad raise gareysay ama aad heshay wixii matal isku daro oo dollar 15 milyan oo dollar abaaraha ma ku filan tahay waqtigan haadirka baarlamaanka wuxuu shiri laayaa ilaa hadda oo uga doodi laayaa abaaraha waa maasaad ee baarlamaanku saad ogtahay wadanku xaalad dagaal buu ku jiray xaalad degdeg ah jirtay ba xaalad degdeg ah baarlamaan soo saaray looma baan heer dalba la soo saaray xaalad degdeg ah wadanku ku jiray waxa ogtahay toddobaad ka horan baa la qaaday ba xaalad degdeg ah baarlamaanka hadduu shiri xaalad degdeg ah buu ku dhawaaqi lahaa arinta abaaraha ay noqoto markay tahay xaalad degdeg ah ku dhawaaqay af iyo istusnimi iyo looma baahnay dadku xaalad degdeg ah lagu dhawaaqo uma baahnay wuxuu u baahan yahay biyo loo geeyo in raashin loo geeyo iyo u baahan yahay iyo nidaamkii jiray inuu ku respond gareeyo xaaladda degdeg ah lagu dhawaaqay adduunka kale iskaga daya meesha ma taal meesha annaga joogno mas'uulka ah mas'uuliyad maadaama aan hayno qof banaanka joogna ma maamulayo saasay ila tahay halkaa sidaa hal la yeelo kan ay tahay ma taalo meesha qofkii talin jirayna wuu soo taliyay nasiibkiisa qofkii inuu taliyo rabaana banaanku jooga hasugo waqtigiisa annaga joogno talinayna waxaana lagu xisaab in la eedeeyna ma diidan criticism-ku waa caadi mayna ka jawaabin ma la soo saar waxaanu maxaa loo yidhi ma oranayn cid loo haystaana ma jirto laakiin jawaabtanadu waxa weeye annagaa meeshii fadhina annagaa dheriga dul fadhina waxaan u aragnaa inayna hawshaasi ayna muhiim ahayn in dadka loo jawaabo ay muhiim tahay waana wadna jawaabtii baarlamaanku shirkiisii caadiga ah hadduu qabsanaya hadda gaadhay saddex biloodba dowladdu ma dhisnayn wixii la qabanayay in la qiimeeyo waqti bay u baahan tahay xaalad degdeg in lagu dhawaaqana uma aragno in hadda ay xaaladda jirta ay keenayso by the way hay-adaha caalamiga ah iyo deeqbixiyaasha donoriska kuwan la yidhaah dhammaantood dee data bay haystaan oo xaaladaha deegaan ka jirta way arkaan marka annagu aragtidanada in xaalad degdeg lagu dhawaaqay la yidhaah oo ra'yiga suuqa la qarciyo waxaa nooga muhiimsan in la jawaabo xaalad degdeg in lagu dhawaaqana maxay soo kordhinaysaa haa hadda maanta xaalad degdeg ah inaan ku dhawaaqno maxay noo soo kordhin lahayd faa'iidaha matalan ba ma dhaqdhaqaaq naga xaniban baa jira hadda oo gobollada in la gaadha ma meelo amni darro naga haysato oo inaanu ciidan ku daadino oo aanu deedna halka jabhadaha jooga intaanu qabanno aan geyna jira what is the basis for xaalad degdeg emergency jira waa biyo la'aan may cunto la'aan iyo biyo la'aan baa jirta cunto la'aan iyo biyo la'aantiina cid ku diida inaad u tagto ma jirto resourcigaad haysa waad gaarsiin kartaa kolka waxyaalaha qaarkood iyo siyaasiyan marka lasoo dhigo macnahay dadka la yeelan karaan laakiin annaga hadda waxaan u aragnaa iyadoo xaalad degdeg lagu dhawaaqin in xaaladda laga jawaabi karo waxaa kaloo ku dhawaaqnay xaalad degdeg waxaan ku dhawaaqnay cid allaala ciddii wax qaban kartaa ha timaado hana caawiso culimadii baa timid way is abaabushay diyaasborihii baa is abaabulay wax qabanaya shacabkii oo dhan baa gudmood oo dhaqaaqaya
xaaladda degdegga inaga maqan waatay tan miisaaniyada maxaa loo wareejin waayay mashaariic cusub oo dhawaan jeejin waashayn hadda ko waxa galaya deegaankii la gelinayna ee waa inaan ilaan deegaanku abaar ba jirta waa run laakiin be miisaaniyada la hayo dhaqaalaha la hayo kulligood lacag la wareejin kara ma ciinanka mushaarka ma ka jirnaa macallimiinta mushaarka ma ka jirnaa dadan ku yidinaya mashaariicdii socotay ee ceelasha ahayd inaan joojina kaldan bay laga cabo ayahay ee nuglaanshaha maanta abuurmay bari lagu kafeyn lahaa dhaqtarkii socday muxuu ah biyogelinta loo sameeyay inaan ka joojina mashaariic laga hadlayo waa kuwa marka wixii aan daruuri ahayn waa la joojiyey waana hakinay bilowgii sanadkan hakinay bilowgii maana u hakin abaaraha keliya waxaan u hakinay dhaqaalaha dalku maadaama uu cidhiidhi galay waxaa laga yaabaa inaan lacag u baahno ama amniga ama mushaaraadka aan ku kabno shaqaalaha aan ku kabno yaa laga yaabaa haddii nolosha adkaataan aan u joojinaba marka xogta in laisweydiiyo oo wariyaashu yimaadaan oo dadka hadlaya intay soo hor fadhiistaan ay xogtii raadiyaan yidhaahdaan lacagtaad haysaan say u qoondansantaho maxaad haysaan xaggey gelaysaa mashaariicda joojiya bajetka lixiya urur mucaarada oo raba deegaanku inuu kala socon waayo oo kacdoon ka bilowdo ka dhigaysan mayn madaxweyne waxaan raba inaan su-aal quickly kuwaa gabagabaynaynaa waqtigeen waqti badanna waan siisay madaxweyne waxaan rabaa inaan hal su-aasha ugu dambaysa aniga dhinacay ku weydiinaya waxa weye ethiopia heshiisiin bay samaynaysaa deegaankeennuse ilaa haddeerto wada heshiisiin muuna gaarin dadkii dagaaladii ku dhintay cadowtinimadii dad badan oo dagaalo dhibaatooyin soo gaaray dhaawacmay caruur agoomo annako is afgaran waa jira wada heshiis dhexdeenna maba dhicinba goormo ayaad qorshe u leedahay anaga waxaan bushgaraynayna waagi horta peace building office in la sameeyo dadka laysku keeno past dealing with the past la sameeyo institutional examination lagu sameeyo oo de civil society iyo cid walba isla shaqeeyaan goormo ayaad samayn doontaa dib u heshiisiin dadkeena dhexdiisa ah oo annaka nagu saabsan dealing the past ah haddana futurekeena inaan ka wada hadlayno annakoo soomaaliya waa mahadsan tahay tan dealing with the past dabcan dad nidaamkii center ka jiray uu dhibaateeyey baan nahay kulligeen in badan waxaa laga hadlaa cafis iyo dadka hala cafiyo wax cafis dalbanaya ma arko anugu cid le dhibaatan geystay hala cafiyo ma arko marka iyadoon cid hala cafiyo lehi ayna jirin dadka dhibaatooyinka loo geystay dadka cafiya in layaa lagu canaanto oo cuqdo lagu sheego waa damiir xumo aad iyo aad u ba'an wey aad iyo aad runtii oo gardaraa weliba marka aad tahay markii dadka la dhibaateynayay kuwii aan ka qabanin ama ku garab taagnaa dhibaatada haddana markaad si afgabaasi isaga tiraahdo dadka maa lasafiyo waa gardarro aad iyo aad u foolxun si guud markaan uga hadalo dhibaatooyinkii dhacay ee deegaankan ka dhacay in dib loo eego dadka laftiisu isku khilaafsan yahay qaar badan baa le hore aan u socono anugu baxtaa ma qabo anugu waxaan qabaa sidii caadiga adduunka la yaqaanay dhibaatooyinka dhacay hala eego cid walba kaalinta ku lahayd hala saaro kolkaa kadib marka ciddii dembiga geysatana ay tidhaa dembiga waan galay hala cafiyo iyo aan cafino iyo aan xidhanna iyo waa su-aal dabo imanaysa meel qofkii dembiilaha ahaa weli uu kiiuu dembiga ka galay eedeynayo cafis ma yaallo oo cafis lagama hadli karna lamaba gaarin cid waxaysay su-aalaha hore marka halaga wada hadlada waan ogol lahay guddiyo loo saaray baa jira waa ku dhawaaqnay kaabine shirkii waxaan maleynaya saddexaad hadda kan ka horreeyey waxaan anagu go-aansanay howlaha qaranka ee dib uheshiisna qaran soomaali ahaan annagu mucaaradka iyo muxaafadkuba wixii qodobay halkaa lala tegayo kuma kala duwanin maxay yihiin qodobadu ma aan ismaamula ma xaq annaga resorsiga aan hella ma muxuu ahay miisaaniyad dheeraad aan hella ma masabiya dheeraad aan hella wax oo dhan waa waafaqsannahay waxay ay madastuurka haddii laga hadlayo iyo federalisanka nalagu dacaadeeyo ee probagandaka laga sameeyo deegaankan ugu ismaamulaan rabnaa dadka maanta annaga nagu eedeynaya federalisanka way diidan yihiin ardi sababa ayay hadda kayay leeyihiin na soo farageli eeg odayaasha laga hadlinaya eeg odayaasha laga hadlinaya maalmaxaa laleeyay adisaba ina soo farageliyaay baa laleeyay eeg kii lahaa qofkan adisaba ina soo farageli dheh isaga oo ka eegaya shaqsi markaa kursiga ku fadhiyaad malaha ka riixan karta ayaa haddana dhinaca kale wuxuu ka leeyahay federalismkii baa yaa la diidan federalismkaas ma aaminsana federalism qof aan aaminsanayn wey wax kale ha sheego marka waxaanu isku diidanahay soomaali ahaan oo qadiyadda guud ee dalka ma jirto laakiin gudaheenna waxayna dhex yaalla laga heshinaya muxuu yahay waan isdiil hadday tahay horta documentationkeeda ha la soo dhammaystiro
هلا صواب بارو عدي عدي شيء عفسه كذا البطن عدي كلا إني عفيدو وفي عن تهيب محمى نسوي كذا لكن وح كهري شقة كهري سا إيه جوا حصعته إن لعيبة يودت كي فيكتيمس كها دت كي فيكتيمس هاي العقدة اللي وش يجو إن لعايو إن لو قدر راح هذا صعته وكوي دبعت السير إن لقفصلا هاي إيه قفكو قفكو حدنا قفكان أتجي إيه أن معوسيها أجيني ee kulkan dhibaateysna ki dhibaateen ee garab suuciba hadana maanta ay caayay oo ila hadlay marka waa runtii wax laga argaxo oo gardarra ah oo gunnimo ah weey runtii waxaas oo kale marka arimaha noocaas ah ee waa arimo u baahan in sidiihiin looga hadlo dadku Soomaalida wax dhaxyaalo oo ognahay ma jiraan waxa hadda siyaasiyintu muranka iyo ishaysigaas uu socon doonaa waligiiba wax dhamaanaya ma maanta Mustafa xilka jooga waxa uu biyaa abaarka ma jawaabi kan uu sameeyay hebel buu xireba la wadi xilka waan ka tageyna politics and history are divisive wa anar ugu qaybsan inta la ugu fiicna inta la wuxuu ma baayman kuwi dadka qalin iyo gabdhaha ku tusanayo maanta lagu qaybsan yahay wala ugu murmayaa leeyahay ugu fiicnaa wuxuu ma anaga sidaan baan noqon wax ka duwan ma jirto okay laakiin siyaasiyiin dadka laga tago dadka ay saystay leejisina yaa waayo ee Soomaaliya maanta jooga waxba naga ma dhaxayaan dadku si wanaag u wada nool yahay wax ajendayaal oo ajendaasha Ethiopia dhaxyaalo kala baanta waxa la isku haystaa wadan federalism ka isku haystaa Ethiopia waxa la isku haystaa dalka xagee loo dhaqajiya waxaa la isku haystaa inuu ahaayay luqadii baa la isku haystaa calankii baa la isku haystaa wax badan baa la isku haystaa inaga maxaan isku haysanaa deegaan Soomaalida deegaan Soomaali baan leeyahay calan baan leenahay dawlad baan leenahay aan ismaamulo fundamentalist ki siyaasadeed la isku qabsan lahaa oo dhan way isku raacsanahay waxayna ina dhaxyaalay waxa weeye tartan siyaasadeed baa ina dhaxyaalay tartanka siyaasadeedna uu roon u kala galay aadna ma santay madaxweyne dawladdu maxamuud baan siinayaa shirkadii baan ku soo qoray extra mail baan soconay waan la fadhiisanay kuwa badan oo kamid waan istahlay kuwi harsanana wada hadal baan noobloodi wada halkii hadda Suudiin waa laga baxay dalayn iyo fursado soo baxay oo kala hadana in shaafalateen kala bilaabatay waxaasina wax dhaw ama saxma marka wax naga dhaxay oo Soomaali maanta ku kala lunsan haduu jiro hadna loo sheego hadii kale tartanka siyaasada kala qaybsanaan bulshada aan loo macneysan marka waa ku fahmay jalaal madaxweyne aad baad ugu mahadsan tahay in sidaad hadalku u dhigtay siyaasadu waa actually dad yar ba siyaasadda oo kooban ba ku jira wana lagu jahwareeray shacabka badana dadka siyaasad kuma jiraan marka waxa weeye dadka abaaraha hadda uu saameeyay eelal ba jira atri waa la qoday oo 200 ah ama kaba badan ba iyo dams iyo biixireeno operational mayhi hagaas laga sameeyay deegaanka si ay dadku uga faa'iideystaan in jawaabta macluumaadka eelasha la sameeyay ku saabsan 200 een waxaan ogaahay in dhamaan 19 gobol iyo degmooyinka laga fuliyay ee wasiirka waxay la qumaan inaad casuuntaan wasiirka biyaha shaxsan oo accurate data ay haya laakiin ila 200 eel baa la qoday dhamaan deegaanka dhan baa laga qoday ee degmooyinka ka warhaya oo hebel ku oran karaan way jiraan si xogta dhameystiran aad u heshaan in xafiiska kala xidhan aan tirada guud baan ku siiyay iyo 4 dhaam marka inta aad ka hubsay la qumaan 3 xafiis baan ka shaqeeyay xafiiska irrigation ku u qabtaa arinta xafiiska LRB la yiraahdo ama lowland resilience project la yiraahdo ka shaqeeya marka xafiisyada dhan xogood inta la soo ururiyeen soo in soo bandhigay la quman laakiin si guud warbixintan ku siinay waa 200 eel iyo 4 dhaamba deegaanka laga sameeyay 3 sano u dambeeyay 3 sano marka okay waa aad baan ugu baaqaynayaa talaabada ka qaadateen si loo soo afjaro ama loo dabar jaro dhibaatooyinka maanta taagan yahay abaaraha marka eelasha it's not really important in and data hard data aan helo laakiin macnaha some of the eelasha operational ma yihiin ama shaqeynayaan oo dadkii ma ka manac faacadsan karaan su'aashaydu taas weey waxa la cabayaa waa iyaga soo ma eelasha la cabayaa waa iyaga maanta loo baxsaday booyadihii lanbooyaduhu biyaha waa inay meel ka qaadaan eelasha maanta loo baxsaday dadkii muxuu ahaa ay cabayaan waa kuwan waxa kamida dhul aan eelba laga qodi jirin gaba kamida metelinba gobolka qoraxay ku taala waa dhulka ciid leeyda eelasha inta badan lagama helo laakiin eelka laga qoday baa hadda laga dhaamiyaa oo haya salaan hadaan ku siiyo marka eelal fara badan oo aan jirin oo hadda jira oo la qoday gaashaami ku yaalan awaaray ku yaalan oo aan ogahay liibaan bay ku yaalan daaway ku yaalan eelal fara badan oo deegaanka oo la qoday baa hadda laga dhaamiyaa oo shaqeeya qaar afka ka xidhan oo mechanically u baahan in la sifeyn ama qalabkii loo baahan la geliyana way jiraan laakiin xafiiska biyuhu shaqo ballaaran buu runtii wada waxa kale oo hadda noo qorsheysan oo hadaba aan wadna intay abaartu socoto laftigeeda biliya bar eelal lagu qodayaa socda hadda oo xafiiska wada jira ugu yaraan xafiiska LRB leeyda 20 eel hor loo hadda qodayaa
sanadka dambe waxaan noo qorsheysan in miisaaniyad badan la geliyo xoolaha beeraha waxbarashada iyo waliba sectorka biyaha in la geliyo oo baljidadkii wixii iyo inta la dhameystirayo ha ahaato laakiin miisaaniyada la hayaa way kooban tahay baahida deegaankuna aad bay u ballaaran tahay qaab nololeedka dadku u nool yihiinna waa qaab runtii tirirsan weeyaan oo dadku aan urursanayn marka resourceska la hayo iyo baahida jirta aad bay isuma daboolayaan aad bay u kala badan yihiin sax madaxweynuhu su'aalahaas wasiirada goonida ayaan weydiin doonaa specifically waxa ku saabsan waxbarashada waxyaaba badan ayaa meesha jira guuleed ayaan siinaya gabagabadii kadibna waska adigaan ku siinaa hadalka ugu dambeeya guuleed madaxweyne aad baa u maasan tahay waa aniga laba su'aal oo isdul saaran waxaad taabatay in booyada meel la gaarsiinayo iyo ceel la qodayo laakiin waxaa jira deegaano aan lahayn wado la gaarsiiyo oo wadooyinka baa u baahan in la dayactiro qaarna la dhiso marka maxaa qorsho idiin ah isku xidhka deegaanka iyo degmooyinka wixii wadooyin la dhisa waan aragnay in wadooyin la dayactiray dhinaca jigjiga laakiin dee ma la sii gaarsiiyey deegaanada kale dhanka wadooyinka marka horaan ka hadlay ilaa iyo waxaan ku wadhi 1200 baa deegaanka kilomitir wadooyin xaadhan jiray hadda waxaa la xaadhay socda heerar kala duwan marayaan waa 2400 kilomitir 2200 kilomitir oo laami oo aan laami ahayn oo dad jidka jeega ah oo isku xidhaya degmooyinka iyo muxuu ahaa qabalayaasha ama sentarada isku xidhaya ayaa socda waxaa ka mid ah arbacada mid aan xadhig ka jari doono oo ah kii isku xidhaya harti sheekh iyo xarshin yaa ka mid ah oo tusaale ahaan aan kuusoo qaaday oo dhammaaday oo aaggaasi ahaa aagga xilliga roobka aan la marin buu ahaa gebigii suba inkastoo xilliga jiilaalka dhulkeenu waa dhul buuraleyna maaha dhul iska bannaan gawaaridu wadooyin a jeexdeen oo fara badan baa jira marka meel hadda biyo aan la gaarsiin karin ma jirto degmooyinka ugu adag xagga biyo jidka waa degmooyinka qubi iyo salaxaad iyo mayomuluqo oo hadda laftigeeda muxuu ahaa barishadoodii iyo waxoodii la wado degmooyinkaasaa markuu roobku di oo kale kala go ka yimaadaa ama gobolka daawa oo webiga in laga tallaabo buundooyinka iyo dhulka la maraya adag tahay taa laftigeed waddaa loo sameeyey waddadan dheka suufta ka baxda ee daawa ku xidha iyo xagga shee ka soo socota ma jiri jirin inkastoo waqti qaatay in briijkii la sameeyo marka aaga gaar oo ciidi ka jira way jiraan laakiin meel hadda biyo aan loo geyn karin jid la-aan darteed ma jirto hase ahaatee waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka reer guuraaga ah ee meelaha xoolaha ay u raaceen gelaya iyo suurtagal maaha booyaduhu inay ku jajabaan wadooyin aan jirine inay ku soo dhawaadaan meelaha adeeg ka heli karaan taas waa qaabka inaan wax ugu bedel u baahan dadkeena qof kastu meel kastuu xoolaha la tagay booyada laga dabageeyo aqli maaha ma soconayso waa intaa wax laga bedela settlement patterniga deegaanku sida uu hadda yahay efficient maaha wax soconaya maaha waa in dadka la ururiyo waa in development centers loo sameeyo marka madaxweyne waxaad leedahay urbanization dadka in la magaaleeyo baa ka wadaamiyaa mise waxaad leedahay wayba socotaa magaaleyntii annagoon magaaleyn bayba socotaa pastoral livelihoodkuna inevitably way dhammaanaysaa adduunkuna waddadaa uu maray marka xoolo dhaqatomarka magaalooyinka xoolahan in la modernize gareeyo oo qofka xoolaha daba socda 200 neef daba socda maanta oo dhan hilib kama cunayo wuu ku agdhimanaya qofka xoolo dhamaada mise la dhimanaya marka waxaan inuu socday waa la garanaya laakiin hadda qaab loogu bedelo dadkan weli maynaan design garayn laakiin mustaqbalkala dejiyo oo magaalooyinkii biyo la geliyo oo xoolihiina si casriya meelo calf loogu sameeyo meelaha biyo ka cabaan oo dadka u dhow oo noloshii dadku xoolaha inuu raaca aan ahayn dadku inay xoolaha la joogaana in la sameeyo wey waana qorshasi fiican marka haddii dadka laga magaaleynayo oo urbanization la sameynayo magaalooyinka ma loo sameeyey town center plan qorsho magaaleed ma la sameeyey magaalooyin waxaa jira u baahan kaabayaasha dhaqaalaha ma samayseen maidiin qorshaysan tahay biyogelin koronto isgaarsiin wadooyin kala wada dhiso dabcan dadka haddii la yidhaahdo magaalooyinka lagu soo yaaco waxaa laga yaabaa jigjigo inay qaadi karin dadkaasoo badan marka gobol walba degmo walba ma loo sameeyey magaalo dadka isugu yimaada mar haddii la magaaleynayo city plan ma la sameeyey waa qorshaha aan isleenahay waxwin baa laga qabtay ugu yaraan magaalooyin 15 aan ka yarayn 24-hour light baa hadda la gaarsiiyey degmooyin yaa la gaarsiiyey iyo magaalo haddii laga hadlayna waa biyogelin iyo laydh inay yeelato meesho waxaa ugu muhiimsani iyo adeegii kale de inay meesha yeelato marka runtii investment badan baa magaalooyinka la geliyo oo jijigi iyo goday ay ka makhraati yihiin inkastoo labada caasimadood ay yihiin oo meelo badan oo kale ayna gaadhina magaalo 11 gobol caasimadahooda haddii maanta la eegana isbeddel ballaaran wuu ka muuqdaa iyo korriin laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye in magaalooyinka darajooyin la kala siiyo dabadeedna laydhkii iyo biyihii iyo adeegyadii u baahnaayeen magaalooyinka lagu dhammaystiro metelanba magaalada jijiga waxaa ku nool 600,000 qof baa laga yaabaa magaalooyin kale 100,000 magaalooyin 20,000 magaalooyin 10,000 inta la diyaariyo
in lacagta dawladda la galiyo meelo dadku ku soo urayaan adiga taana hadda dadka qasab meel ku uraa lama oran karo laakiin miisaaniyada amar sanadkan waa la bixiyay degmooyinka lacagta la geeyay xarunta degmada kaliya hal galiya leey ha firdhinina leey xarunta magaalada kaliya galiya markaas wax taraysay oo qabaleyalha geeyina ee 93 degmada jira hadda degmooyin hadda hal baabi iyo dib hal isugu celiya hadii leeyda ee saameynta siyaasadeed la imaanay suuqad garanaysa iyo qaabka loo fal cilmiyo marka wixii jira uu hajiro laakiin kuwa jira oo nahnu xoojin lacagta degmooyinka hal la geliyo xarunta degmada la yiri go'aanka waa la gaaray waxaana socda hadii arinta lagu guuleysto in xarumaha degmooyinka laftigoodu 93 iyo 6 maamul magaalo ilaa 100 weey marka la isku daro hadda ee 100 center oo urban centers hadii la sameeyo dadkeena population 100kiiba 60 waxay noqonayaan dad biyo rasmi ah haysta dad adeeg haysta noqonayaan inta soo hadhay xoolo dhaqatadina kuwana ku xidnaanayaan intana micro damage baa la rabaa in loo sameeyo eelash marka laga tago meelaha xooluhu ay jecel yihiin ee caws kale in dhaamam laga sameeyo Morocco 10 kun oo ceel bay haylada dhaam bay leedahay waa saxare roobna uma baahna inta yar roobka hadla heeran bay kaysadaan marka hadda 8 dhaam baa hadda socda oo bilownay haddana World Bank iga noo imanaya arrimahan ka wada hadlayno potentially ugu yaraan 10 dhaam oo waaweyn deegaanka laga sameeyaan rabnaa guud ahaan 3 sano soo socota dhaamanka hadii la sameeyana biyihi cirka ay ku qabteen ayaa 6 bilood cabisa marka biyahaas oo la qabto ceelasho la badiyo dhulka seerooyinka oo la oodo oo cawska naturalka ee go'aya kala beeriye kaliya ma ahe la kaydiyo oo storage la sameeyo waxa la asaa jira fikir la aan ma jirto laakiin lacag la'aan baan ayaa jirta marka intii lacag ay lahayeen wax lagu qaban kara baahidana ilaahay baa kafeyn kara roobkaas oo daa oo ummad oo dhan gaaray mooyaane wax bil aadan uu ka qaban karo hadda qaabku nolosha yahay ma aha laakiin waxaan ku kalsoonahay ilaa iyo bisha April resources-ka aan allocate gareeyay iyo qorshahan dignay dadka inaan ku badbaadinay waxaan lagu ogaan doonaa natiijada bisha April dadkii oo baabay macluul dilaacday hadii la arkana wixii aan sheegayna waxba kama jiro hadii wixii uuna jirin oo bilya barba inoo harsanayn iyadoo dadku dhaqan yihiin cudurradii la kontrolay 11 gobolba hadda standby waxa ku ah dawooyinkii hadii cudurro dilaacan yaa la geeyay nutrition supply-gii WFP stadiyada dibe ka socota hadda intii kalena waa la bilaabay weli humanitarian machinery-gii wixii si isagoo waliba la daahay ayaa xaaladu hadana under control tahay marka anagu mas'uuliyiintii umadaanahay waxaan lagu xisaabin doonaa natiijada ka soo baxda insha Allah marka roobku bilowdo yaanu dib u eegi doonaa hadii ay soo baxdo waxaan sheegaynaa in midan qaris ahana waana mas'uuliyadeeda qaadano hadii inaan controlle wax ka qabanay anaga iyo shacabkii iyo cidii kale nala kaashatay diasporahiina marka waxaan sheegaynaa sax buu yahay natiijada marka lagu qiimeyn doono waad ku maadsantahay ana gabagabadii weey hadda waqti badan baadna si runtii oo aad u badan in late the way ku tahay soo su'aasha ugu dambeysa aniga aan ku weydiinayo waxa weeye haday noqoto dhinaca kamaanu hadin xuduudaha hadda waxa laga hadlay matqaana xuduudkii dhinaci oromada inay meeshii ay beer bi xireen ka sameeyso 200 km u jirta jirjiga marar waxa kale too laga hadlay waxa kale dhibaatada istiil xal loo helin arinta ku saabsan in anfartay iyo dagaaladii ka dhacay anfartay Soomaalida magaalooyinkii dad soo barakacay in olaadaas dhinaca anfarta iyo biixireenka hadda laga hadlayo in maxaa qorshe ku ah su'aashaasna su'aashii ugu dambeysay in madaxweynaha waa maadsantay arinta horta 200 km ma jirto magaalada agteeda weeye meeshaad ka hadashay wada hadal baa socda shacabka meesha degan waxa heshiis ku yihiin baa la fulinaya diya layda propaganka sida loo dhigay iyo dad aan mas'uuliyad iyo aan oran karna ethics shakhsi aan lahayn dadka fadhiya marka laga tago mas'uuliyiintii deegaankuna way joogan halkaas dhul hadda ka hor aan ka dhicin referendum oo Soomaalidu iyo u dhaxay oromada ayaa jiray dhulkii mashruuci laga fuliyay la damcay wada hadal baa ka socda aragtidan qabnaa waxa weeye shacabka hadii ku heshiyaan oo yidhaahdaan waxaan wada wadaafacayaan in la sameeyo haddii shacabku ay yidhaahdaan arintan sidan ma sugnana in arintaas ayna socon way aragtida jirta wax dhibaato iyo wax khilaaf oo gudaha ka jiraan ma jiro shacabku waxa ay rabaan uma raacayna waxa qasab oo shacabka anaga ku qasbanaan haba yaraatay ma jirto okay afarta la xidhiidha wada hadalada socday oo in xaaladii colaadii lagu joojiyo colaadii hadda inay yar istaagtay mudda makansha la'aanta ka timid weerar xagga kale ka socda keentay ma wax kala keenay lama garan karo laakiin hadda colaadii wuxuu ogaa weeraan dilkii iyo dhigii daadinay uu istaagay
asaata arimihii isku hayay siyaasiga ah ee wari lama gelinba oo ma oran karo xalba laga gaari dadka barakacayaashaana in dib dibajin loo sameeyo qorsheedii waa qaadanay lacagtiidii waan qoonteenay ee waxa hayay waan bilownay inaan ka jawaabno oo aan lacagtii iyo intay tahay cadadkeeda qaadano marka waa hawl socota weeyaan bilow fiican ka jiro maxaad faraysa dadka dibadda jooga ee hadda even maansoota isku dayay inay barakacayaasha ay gurmad u sameeyaan ee maxaa u baahan tahay what message ka u direysid shacabka Somali state iyo Somali oo dhan ama Ethiopia oo dhan waa maxay farintaas aan waana su'aashi ugu dambeysay inkastoo maamhaar program to manager kisu ugu yiraahday madaxweynaha af maxaar baan rabaa inaan ku wareystana taana waan ka wada hadli doonaa but farintaada ugu dambeysa madaxweyne hadaan ku siinayna waad mahadsantahay dadka waxaan ugu baaqayaa deegaanka ka soo jeeda xilligan abaarta mar haddii ay qirayaan in abaar jirto mar haddii baaxadda ay leedahay abaarta ay og yihiin mar haddii mas-uuliyad inay ka saaran tahay abaarta inay ka jawaabaan ay garanayaan inayna ku mashquulin dacayaad ay ka jawaabaan oo ay waxay qaban karaan ay qabtaan ciddii dhaqaala haysa dhaqaale ku caawiso ciddii cod haysa ay cod ku caawiso oo hay-adihii la hadasho ciddi af carabi garanaysa carabti ay la hadasho kuwii faransiis yaqaan faransiiska inay kula u bandhigaan in la hawlgalo oo dadkan wixii lasoo gaarsiin karo lasoo gaarsiiyo ayaan ugu baaqayaa ururada siyaasadeed ee dhaqdhaqaaqa tartanka siyaasadeedku nagula jirana waxaan aaminsanahay xilligan inay ahayd xilligii ay dowladda garab istaagi lahaayeen si dadka loo badbaadiyo nasiib darro waxaan muuqatay inay u arkeen xilligii ay dowladda mujaxaabin lahaayeen inay u arkeen oo ay dareensan yihiin abaarta haddii dadintaan dowladda ku eedeynaysaan oo maanta abaal iyo baryo ay ku qabaan dad dhintay inay arkaan dad dhintay oo baaba'ay iyo cudurro dilaacay inay ku ducaysanayaan baan anigu aaminsanahay kana aragna marka inay ka baxaan damiir xumada oo ay dacayaadka dowladda ka sakow mas-uuliyaddii muwaadinnimo ee saarayd iyo tii siyaasinimo inay gutaan waayo berika maalin waa wax arrintan u iman doonta dacayaadka siyaasadeed inay socdaan oo dowladda la dhalilo ma diidanin ha socoto laakiin inaan la aragno iyagoo lacag ururinaya qaarkood halkii maalin kharashaadka ku baxaya hoteelada ay joogaan iyo waxyaalaha ay ku bixinayaan iyo boqolaal doolar oo lacag ay wataan iyo kuwa lacagta ay usoo dirayaan dhalinyarta ay qalaasaha sameeya leeyihiin ma la gaarin inay iska daayaan oo lacagaha bal aan aragno iyadoo la leeyahay urur hebel baa lacag soo diray oo dadka caawiyo arrintaasaan runtii aan ku boorin lahaa dhaqaalalaanba dhaqaalaha qalaasaha lagu sameynaya waa la hayaa ka abaartana in la helaan aan ugu baaqayaa iyagan okay waa mahadsantahay boqolkiiba boqol si waan kaaga mahadcelinaynaa abrilna waan kusoo dabageli doonaa waana la hadli doonaa wasiirkaaga biyaha oo wareysan doonaa jazaakumullah khayr aad baan kugu mahadcelinaa madaxweyne idinkaa mudan waxaan aad bogaadinayaa mediagan oo runtii muddo gaaban luqado fara badan iyo maaragtay meel badan gaaday inaad ku sii wadaan uun impartialityga aad hadda ku bilowdeen oo afkaaraha kala duwan waxaan hadda halka ka sheegaya dad fara badan oo khilaafsan baa jira laakiin doodii inaan baranno oo dadkeenii doodu ka xidhnayd ay doodu inoo furanto oo halkan lagu doodo wax la isku weydiiyo yaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa aniguna waa idin salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaamu alaykum salaam